أو دب كشري جري واجي إذا ماذا مريكن كي يكرد اللي جين جري سوماليا ونيك عدان كان لقد لاي مركي صاوة النقطة جد ويكوضة نفتن مسكحية وضا واشين من ناكتو دا دريم عروتو دا دريم عادي وقو نفتن نقطة ما انت واحد كان نول مجرى إبر بي وضا بحير كوا ما انت عروتو سوماليا عونا هاي يو دوركو كتر يكوا عيلن هاي وبيع مسترك اوه كوا بسنس كا بسنس ليدا يكوا وضا دادا وقرك دار لأ يوم حاكر هذا جد سعودانيهين يكوا كوا دولود دي سوقيبيي كنت تقعد بقى الشباب على الشباب حدور كله غير هذين هي أي قاعدة كدله جالسياد وماشي حكور هذا حرمت هذا أي كتشرين أنا ما اللي يراه ما بقى أنا جالسياد جالسياد حرد الله ده حل دبانة دي وحيش يجان إنا هنا حتى أي قال كرين قاعد يشيل هذا يصير وارك يصير شمس وقرا هذا صفق وقنيت قد ق ق ق ق ق ق لو رمت سعود هذين هي سي أمس قب وعبرين وحا وحافي على متقنا الديل ترتيب لا تقو الله قاعد داويرة لغوة دا سيحية لغوة بوفيو أيها وده هردوه إن محاقر هذا بابور كسرق لها لغوة قرو حبسك كويا اللي عدارك حاف مشاك جراء قلمة كويا اللي ومالي محاقر أولها هل غنسة هل غيضة بالنيت دي حبس بابور تاكس المصادة دي في عن مع الحل ببانك وضي آدم مع المحاقر دقوت سو دايهين وع الله واحد دورد كترون حبسك هكاس الله غنسة هل غيضة دي يلي هل غيضة صاحبها النقضينا وروح نيك بين آدم ملي أو سامالي ما يكون هذا يكو هذا ينمو ذي سامالي ما هو حان دين هالله بار ماش وحد لا يهالله صوشة جو أنا ده أنت كعان كعرورة كبرحي سو قرن ما يصدور كلا كيان سو قرن ما يصدق يا عرورة كبرحي وحي ما يصدق ما لي وحي ما مات بيراه في فردي رمت على عدي أم بينه به بالوان رقم كره سو قرن ها وري سامي و ما تصدق بدك تعلى وتاني ما بدي يوقف وأنا أقول لك ها عبد الرحمن وكسوه فاطمه عبد الرحمن وكسوه وان سلام يا رنتي ادب ما سنتين قفل مقامك يا مغيسا كسلام يا انا سو كوبايا ان عيدن قرن لايو ان شعب لا حسوقه وحيابها سوا وخي موتاي ان دد كعوانتا كو دقم جيره سيده ودمده دي جيسكا افريكا اما برتما افريكا كجيره وكلا اي كو دقمان مركو عمومران وخه كسو كوبيا وحتاي ان هورتو واخ لو وخم يعني وإن أو تعسين عيداً كيل الدليل ده كاس وأنا واحد كحمة أنا فهمتي لما أنقل بمد الصوماليات خاصة أنا يرى دود أدي شرتين يعني ما أمس أنا قف عقل لا ما يعني جراد حتى أنا يرت مكينة في ريح حتى ما تاجيري أو حيوان أي قبنا الصو أو حيوان أي ودو ما تغنى كدي رجلينا يا ورجلنا أنا لو كل حلوة سمتنا مناسة جعلنا دوسة وبعدين نسبت الكلمة دولتنا متقنا إيش تبدأ أنت عن هالنو لما تصل علينا أكو برارتو أداني ما سنتي وعلي السلام يا ما سند يا عبد الرحمن وسعيد ويكسوها ما هي سؤال شيء ذي إلا بي مركا أمدك لها إيغور مران أوكي عقال كسوها نادر اسمها أنا كحيدان فلايا ما كورنا ديان كسوها مي بعقال وديزي ومالين كسوها horta waa qoraalka aan ku laabto dagaalka weerarkii kulliyada dagaalkii maahan waxa weey shirqoolkii dhanyarada Soomaaliyeed kulliyada saasi ku qorxoonayd hadaan marka toobiga aanan ka bixin aan arrinkaas ka sii wado koo hadii investigation la sameeyo muhiim waxay tahay koo xaqiiqo ka bilaabi lahayd booliski especially ninka booliska markay shil dhaco hadii meesha uu shilka ka dhacay alaab la xado kale taday dhacdo tuugo iska dhiga asigoo tuugo meesha uu carra tuugo uga daba tagaya marka tusaalahaas waa tusaalihii hore hadii marka la rabo in la proof la keeno koo yaa dalbay ciidanka in la soo geliyo kulliyadda jaalasiyaad waa first awr order kaasi aad bixiyey labo
كليها عيدنك كل دي جلسات عايشته والنكست لابو سده هيدنك هبنتاس 24/7 منك حكومة عيدنك سوارديها فوت وعوي سدح على الباب عسكرتي جوكتي 24 hours انت عزمك الله حيرو وحال هيري كرا قياما واحد يريد دوتك اي وقاوم بيس اكبران وحاميش كبح على مركز هدو جيري هشيس قرصونا نيربو نفتا على فرو انت عزمك الله قبطو وحا امان نسي وحال لوان دونا ينفرميشكي انت عزمك الله حرار صور قرى يوحي كبحي وعلى سهل بقى وعلى هيري كرا رسل كده صحة هدي اي جرتو عدالت مركا هدى نبع لقبتي جاي فيري دولة ديولي محلين مرسولي ديولي محلين عيدين كي كشق لها سيئي ديولي محلين هدى نبع ايش احوح نوطع الله نبع لقبتي ايشان ساسوي ايشان ساسوي ايشان ساسوي مركا هدي ساسي تهاي مركا محاين اقفل انا مركا دي بقى الله وانا يا مركا قد كان لأروري بيال بيوبن داين وال قطير كي الوزير كي أنيقى وجوبي او أسايا لقرحيي هل بيال بيوضا هاي سدح مع يوسلي دي لابا ميستري داوعو دي هل بيال بي هاي مركا marka intaas aad isku darsato madaxweynihii deegaanka uu ka soo jeeday ee magaalada Jowhar ahayd intuu aeroportka ka dego uu gali waayay oo kursiga maqaayadaha banaanka lagu fariisin jiray jaalaha loo dhigay ayuu ka soo laabtay waa ka saddex afar shan todoba haddana waxa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu degi doonaa magaalada Dhuusmareed halkaas uu dagaal ka hoggaamin doonaa alaara marka waryaan la wada dhimanayna deegaanka hala isubadbaadiyo ayay conclusionka ku soo xirmaysaa waa caqliga sababka ayaa anaan qofna caayin qofna u gafin caqliga sababka wax ku tusaya marka waxa jooga ruuxa soo socda ruuxan garan baale waxa jooga ma garto marka madaxweynaha aniga waxa waa kaaba asigaaba wuxuu ku jiraa qaada qoysayn waa waa duntiin waxaad ka fahmaysaa magacaabida dadka magacaabahayo ballanta dadka u taga uu ka baxayo asigo shooksan waxa socda markaad aragto waa naxaysaa laakiin alxamdulilah dad baa waxay ku faraxsan yihiin islaam baa an kulleyba islaan eedada ay siqaaneen qaraabo ahaayo saaxiibo ahaayeen shan wiil oo dhashaa ka dhimatay dagaaladii ahligaa uga dhimatay waa urtin marka waxay ku tiri hablaayey ilmihii wiilashaydii dab lambaanay tiri shantii waaga dhinteen shantii wiil waxaa dilay tiri tolka wariya tolkaa dilay tiri tolka arrintaas waa arrintaan la yaabay tolkaa dilay macnaheedu waxay tahay isla ciddaana ayay ku dhex dhinteen wey isla anagaas dilnay marka ninkii ilmaha ayaga dilaa hadduu tolka u yahay lamaaliyo xaalkeedu ma dhowa loo duceeyo marka ma rabo intaas ka badan inaan dhaho waxaan leeyahay nin waloo madaxaada meerax ku xiro war yaan la isku wada dhimanayna halis nabad geliyo taasi hadda maraysaa kolleyba aniga fikirkayga waan idin ku soo celiyay idinkuwa mahadsan waa mahadsanka cali bare aswalla iyo soo horeeya axmed iyo maxamed caabi kolleyga labadiina isku daysta qof aan hormara maxamed iyo axmed sidi loo soo kolereyna qaan maxamed caabi hadalay maxamed caabi oo kufasax محمد عابد مجوغان ومالينيا ماي مشغول يرن ويها لغيابا كسو احمد عديق لكن ابو هل ما هل كومنتي يا ربا انو كدرسدو
ورهرت ذلك عيدك يا عالمك سياسي مجلي كران إن ساكين تعلق أرصدنا ما أهان لكن ذلك الدفاع وبهي هاي اسمه إيلانية أنا هلا سعيد دي لعيدك هدول دقي سناي بس وحد بقول مدقلا عادنا قرقرة الرماش إلا قطور ما أنا أرجع إست إلا لدق على ملا مصعدو كوسع أحمد وان السلام يا ود مهتسنتي نورت إن بلون بالصوت هذا ضد نقول ده حجران ده كله ويجران ولا صوت درس ده سري ويل كيات هذا النشا كسرتين مردو لكن واحد كسب وعديهين واحد كستو وعديهين سعدان ما تجوعنا هذا الكابحن الله ولا جرو علي وحوين ضد كعيدا كأسري عيدا كدبجو جي سري جنرال الأضواء بيه محيي ليكي كلا تسد في الله دجال لما شباب تمل حضرة كسر علي جيتي إلكي ولا قاعدة قار كروها الدورة ولا لاي قار كلا كونم كوجود بيدر كيسين كليدن كجري جالسية إن شاء الله إنه وحلا ولا ميل أن السوق جلي كرين وحلا بنات جلي كرين أو وزير جلي كرين وعيد بجلي كرين بين تلوه تيجي لقول لاي مرتي وح إسلامي سوى دولة دي سومالي دحريدي إذا كي سومالي وحال لين إس دولة دي سومالي ما نرون تسكو شيء إنه إذا كي سومالي بدي بحاجة dibta haysta dadka maamula ayay ka imanaysa dadka oranaya xasan sheekh maxamuud isagoo xor ma ahna waxa dhici karta in xaqiiqada wax badan koogihiin waa sabab wax socdaan waa sida aan arkayno adduunka oo dhan uu daawanayo ciidanka Soomaaliya dhibaatada lagu hayo ku eritriya aw in ciidan hal beeleed hal meel lagu wada laayo intay meesha imanna ay dhibaato soo gaadho ilaa 8 ilaa 9 wax ku dhawaay ka dhintaan wal ogyahay sida ku dhacday ragani mikeen sheegayno kulka waxaan ku soo gabagabeyn lahaa ummada Soomaaliyeed waa inay isxorayso ugu yaraan waa inay wacyiga ummada la dhiso wacyiga ciidanka la dhiso loo ogeysiyo cid laaynaysa inay tahay dadkan isku sheegay dawladda Soomaaliyeed meel wax wadaan muuyaane waan isu celi Ada jauh, wah, susah nak. مكان لا إن لا تتبور وترى روحان تغيير يا مخوان معارضة يا وأيام تروي وصوت حوية إلى سبحانه وتعالى عقل قوسي إن أكفر كرتين إلى سبحانه وتعالى عقل قوسي إن أكفر كرتين مركا أدي هو أركا في إسكاب الله وحياة الله فرسون إقصاص إن ويركاس وحياة الله بنانك يا العصاها لونه حياة الله بنانك يا لوحة كاملة جالسيات وحال قولي هاي حتى قصان بلال هاي متى يكرمش كو اوكي وحال قولي هاي عيداً كبقى لغا صغر مركا رابو سؤالش اذيك عقل قاله موال اسوي ديني صوت الله صغر محيطه اذا ما فروك جرى صوت الله صغر محيطه رابو وحال قولي هاي ان نبدأ اسكو لحك حيي ماشى الساعة منك أسبوعين هاي سو بحر إنكرا كصوت القرحي قرحي بعد هاي هاي إلى عروبة العقل الصينية وقفل بوجيا تاس وحتى برمان ديك أحد الله يعني مكة أنت أمدان إلهي أغبق كان محتاجين أيو أمدان إلهي أغبق ما نسي يوم القيام حسن سيب حسن شيرون كل مصعو ما سلام كل مصعو أنا كل مصعو فما جبر مصعود إلى سبحانه وتعالى وحبه كان ودينا إن على الكسيج إن كفكت وأضمرين هبابنا يسوع والله ولا لا ودينا كله وطلع ولا لا ودينا صوت حوي جبنا ساكينة أو إسلام أو حسوقي وتاجر سعيد حسوقي لا نفهم الأجندة على هاي محاربتها وعربت شيء ما لا شرابة مالها ربعين او مدل الله ايو نتي اوو سر ريز امي الدل كشمتي سنة او قدن بيسي
waxa ii sheegtaa ninka kale ee maanta wax laga weydiin lahaa amniga Soomaaliya markuu kuu sheegay uu ku yiri fiiri ninkaas wuxuu ahaa lataliyaha amniga qaranka ninkaas wuxuu ahaa sirdoonka qaranka wuxuu kuu sheegay ninkaasi shabaab buu u shaqeeya shaqaale u yahay buu ku yiri mmana abaanduule shabaab waay ma uusan oran askari shabaab waay oo macnaha de wuxuu yiri wuxuu waxyaaba u fududeeya wuxuu hadday tahay verification iyo inuu iska leeyahay waxa walaaba muxuu u dhihi waayey madaxaasikula shabaab waay ilaa rag badan baa kasoo horjeeday markaa mxuuhiaaaada fadhiya ma oran nin weyn oo maqaamkaas lehna wuxuu hadduu idaacad usoo fadhiisto beenta intaa leeg u sheego ma garani ma garanayo anu laakiin hadda waxaa soo baxaysa maalinta maalinta ka dambaysa wuxuu sheegayay in ay tahay 100% sax inay ahayd dabaate su-aal baan soomaali maxamed weydiinaya dastuurka soomaaliya fiiriya qolbadiisa taliyaasha ciidanka sida loo magacaabaa idin sheegaya dhegeysta taliyaasha ciidanka waxaa loo magacaabaa golaha wasiirada fadhiista way soo barabows garayaan marka usoo barabows garayaan madaxweynaha loo geeya madaxweynaha saxiixa oo ku dhawaaqa madaxweynuhu hadduus ku raacsanayna wuu ku celiyo ninka la yidhahda mahad salaad bal waxaa ii sheegtan halka warqad ee xasashi kasoo baxday ee maanta lagu magacaabay ninkaas bal ii sheega qofkii hayo bal ii soo diro golaha wasiirada se soo barabows garanaya soo gelin wasiirada xilkoodii dhacay ma ah golo wasiiro maxay tahay ee shaqaynaya madaxweynahoodi madaxweyne kala batalay roblaa keenay ninkaan sooma oky roblaa ku keenay roblaa hadduu ku keenay roblaa ma meydka kuu keeni kara maxay tahay madaxweynihii asa soo maraay waaba dhacay dowladda waaba dhacdee ninkaas xoog buu ku haystaa waa sidaa dala sheegaya waa sax ninkaas asaga keliya maa wax xooga ku haysa xasane waa mu'aamarada shisheeyaa ka dambaysa waa inaa ogaata taas xas maad ba xoog lagu haystaa nimaa shisheeyaa xoog ku haystaa asna xasan ba xoog kusii haystaa ciidanka waxaa leenahay waa mu'aamarad shisheeye wey soomaali ma nima kaana shisheeye u shaqeeya weli cidna lama baqayse waa imaaraadka masar okay ninka la yidhahdo waxaad fiirisaa waxyaabaha imaaraadku ay sameeyeen dalalka ay kharibeen oo dhan dowladdii yemen hadday degan tahay dowladdii yemen se u dhammayd head statekoodii ilaa iyo wasiiradoodii dubay bay degan yihiin caruurtoodii iyo reerahoodii dadkaas horta way degan yihiin waa lagu toojar gareeya xasan sheekh islaantiisa weyn dubay bay degan tahay axmed mudoobe dubay bay degan tahay ninka la yidhahdo xamse imaaraadka degan waxa way degan tahay masar masar iyo imaaraadku waa taqaana masar waa imaaraadku mbs marin wax kale looma geeyin waxaa loo geeyey in lagu toojar gareeyo inay waxay rabaan ufuliyaan shay waxaa arkayay xildhibaano leh taliyaasha ciidanka loo keeno baarlamaanka war idinka maxaa kalayaa laadihin sharciga ansixiseen ee maasar aa u ansixiseen ma taqaana inaan su-aal la weydiin karin meel ku qoranta sumowga sumowga haddii xataa su-aal la weydiinayo in qol mugdi lagu weydiinayo war cina joogin sharci sugma qorna ma dhoohan yihin xildhibaanadu ay kaa ka qaldan ya macnaha caqligu waa inuu shaqeeyaa ma ogta markii mahad salaad uu sharcigaas ansixisaayey imaaraadkana loo ansixinayey sharciga qarannimada iyo sovereignityga soomaaliya xadgudub ku ah maxaa rajaynaynay walaalayaalow intaa hadaan ka qaylinaynaye maxaa rajaynaynay ma waxaa rajaynaynay in macnaha deena la yidhaahdo macnaha waa sida waxbaan ka bedelayna may way ku talagalan waxba ka bedelin in ummadda la xasuuqo oo iyagu ay keensadaan calooshood u shaqaystayaal oo xataa laga keenay ilaa iyo colombia oo qof allaala qofkii madaxa kor usoo qaada wax garanaya qoorta laga jaro ala marka maf waa laga fiican yaha maanta in problemka la sheego maxaa talaa fiiri waxba idin sheegaya
ciidamada raalli kama ahayna liidi markii la soo qaadayay sidii kuwii gadaal loo soo qasbay odigooda oo dhaqanka ugu diidiyey wax badanaa laysku dheganaay waxaa la yiri haddaa amar diida suu bisiin hubkana waa laydhiga dhigaa lacagna ma laydi siinaayo ayagoo raalli ka ahayna wiilasha la soo qaaday markii kuliyadda jaalisiyaad la keenayna hubka yaa laga dhigay subixii markii oo safka la gelinaayey ninkana subixii alsaydiyaa lasoo geliya layidhi nin sargaalaa soo geliyey baabuur qafalinuuna kusoo geliyey arintii bilow ilaa dhammaad waa lasoo ogaaday laakiin cid wax ka qaban karta ma jirto laakiin qof walba arintan tusaale u noqonay ciidanka soomaaliyeed sidii loo kala horeeyey ma aqaan aniga shamso adiga hadaaqaanid maala falasufi waa hadaliyey asaa u horeeyey hadduu hadlaayo haddii kale hadduu xaawacale u daynaayo ayaga ha isku daystaan mahadsantahay qofkaa soo hadla hadduu gacanta taagto waxbaa rabo waxbaasoo gacanta usoo taagtay marka malaba hormari karo aniga sharcigay saas waaye waa ku salaama shamso maxamed caabi waana soo gaabina wax badan ma hadlaayo laakiin hostiyadii koystida ka codsanaa qof hadduu hadlay oo kun jeer gacan soo taagtay waa ka mudan yahay dadka kale hala siiyo kolay dadka aan gacmaha taagnayn in la siinin oo kuwa gacmaha taagnayn la siiyo sharciga dhigaayo waxaan rabaa maxamed caabi inaa adkay hadalkiisa oo ahaa yaa soo doortay fahd maxalla fahd iga dhex qayliyey ninka lii jiray mahad salaad ra-iisul khasaare roobla soo jegadaas magacaabay dastuurnin dastuurina ma ahan ra-iisul wasaare inuu magacaabo madaxweynaha wuxuu magacaabaa ra-iisul wasaare wasiir ganshaandhig maya waxaa maxaa la dhahaa la taliya amni iyo la taliya nabad maxaa la dhahaa nabad sugidda adii afar xil shan xil madaxweynaha iskale xataa ma ogtiin wasiir arrimo dibadeed la shaqeyn ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wuxuu u dhow yahay la shaqeyn madaxweyne u dhow yahay waa wixii aan maxamed cabdullaahi farmaajo ka bartay xataa wasiir qorsheen iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu u dhow yahay madaxweyne u dhow yahay okay aan ka gudbo taas waxaan rabaa horta soomaaliya muxaafad ma leedahay mucaarad ma leedahay falasofiyo adaa ku wadatida waxaan kaa saxa xataa ninkan hadda lagu bedelay taliyahan oo madaxweynaha ku xigay ila taliyaha guud madaxweynaha moogtahay ninka ku xiga xataa hadda baarlamaanka inta la gayayay ma la ansixinin sharciga wuxuu dhigaa afarta ciidan ee ugu weyn asluubta iyo boliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka yacni militariga afartaasba madaxweynaha leh xataa kii oo xajaar lagu bedelay xataa lama geenin baarlamaanka marka ummadda muu jeedaa miyaa dalka sharci darada uu ku socdo xataa haddaa annaga ee mucaarad aanahay xataa oo la leeyahay dadkan waa xanaaqsan yihiin yacni sharciga soo u shaqeeya adduunka ma loo jeeda miyaa yacni ila aqliga leemaha sharci inuu shaqeeyo waxaa ka horeyso sharci in lagu yimaado
marka sharciga lagu yimaado haddee dhacdaa sharciga uu shaqeynaa sharci dara haddaa ku timaadiisa sharci maba ku imaanin mugta soomaaliya at all time mucaarad ma malaa muxaafad ma malaa waa sababeena because ma jiro fikir dadka ay wax ku taageeraan xataa dowladdii maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo la taliyey maxala taliyey nabad sugid waxaasoo dhan dadka way taageersanaayeen laakiin fadhiga aga ma kicin wax makaa muxaafad u tahay waa inaa fadhiga aga kacdaa wixii dhuuso mareeb ka dhacay aa fiirsanaysay waxaa rabtay doorasho in fiican ee dhacdo wixii ka dhacay gado ama garbahaare ama ceel waaqa arkaysay waxaa rabtay inay wax fiican yimaadaan waxaa arkaysay wixii boosaaso ka dhacay waxaa rabtay wixii wax fiican inay yimaadaan waxaa rabtay raadio muqdisho iyo t v qaran wax lagu sheegay iyo soona wixii lagu sameeyey waa arkaysay waxaa rabtay wax fiican inay yimaadaan marka fadhigeena waxaan ku arkaynaa rabni inay wax fiican ugu yimaadaan raxmiina waxay tiri ama maiga waxaa lagu dhahaa fadhi fuud ma sheenaa hadduu sheenna meel ma seedaaw macnaheeda ay tahay fadhiga fuud ma kugu imaanayo hadduu kugu yimaadan dhadhan ma lahaanayo ama meel ma gaarayo marka wax walba fadhigaaga ku rabtay muxaafad waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa dowladda la xisaabtama mucaaradna waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa anshaxa ilaaliya oo mucaaradnimada ma aha in furka la tuurto muxaafadnimadana ma aha in qabaqaad la noqdo hadda waxaan arkaa mucaaradkii hore inuu aada u foolxumaa muxaafadkana maanta inuu kabaqaad yahay adileed dhammaystiro mucaaradka hore waa foolxumaa aada u foolxumaa weli muxaafidkana maanta waa kabaqaada waay okay mucaaradka maanta maxaa laga rabaa marka mucaaradka maanta waxaa laga rabaa dowladdan ciddi keentay inay la xisaabtanto maandhaxaas guddiye waxaan arkaa la xisaabtamaayo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wax fiican waay laakiin xisaabtan waxaan ula jeedaa ciddi ninkan keento waa la yaqaanaa xildhibaanada ninkan doortay maanta afka ma furtaa talow magacyo reer soomaaliya kuley waa maqli jirtayna maanta magacyoreera soomaaliyeed ma ku dhawaaqaa ninkan xasan sheekh maxamuud xildhibaanadii ceel qaalo iyo xildhibaanadii boosaaso budlana keeneen maanta ayaga in lala xisaabtamaa oo xilka laga xayuubiyaa waxay sahlaysaa in xasan uu shaqadiisa si toos u qabsado laakiin haddaad tiraahda xildhibaanadii aniga ninkan soo doorteyna madaxaan ku wadanaa ninka ay soo doorteenna ma rabo aqliga bini aadanka waxuu qaadan kara ma ahan mawtiin boosaaso wixii ka dhacay jamaal maxamed xasan doorashadiisii oo xildhibaannimo in odayaal dhaqameed bom lagu qarxiyey maalinta ku xigtana 2 saacadood 16 xildhibaan lagu soo xushay ma ogtahay saciid cabdullaahi deni axmed maxamed islaam inay madna nairobi uu ku maqnaa midna dubai uu ku maqnaa ayadoo loo fadhiyo mataqaanaa shir dhuuso mareeb ma ogtahay wixii ay sameeyeen mataqaanaa garoob online reeraha aan furte afka aan furte maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxaa qalbigeega ku qorna hal nin oo beesha isaga uu ku heeb tirsado ah inuusan u odeyni ma garateen raggan waxaa keenay xasan waxaa keenay rag kasoo jeeda beesha uu ku tirsado maxamed cabdullaahi farmaajo haddaan si u dhigo oo guub waxaan aaminsanaya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo hal nin oo daarooda inuusan u odeyni marka come on man xasan iyo tiimkiisa waa mafia mafiyadaasoo ah ciidanka xoogga dalka inay baabiiyaan oo horena aan u sheegay in aflagaado badan ay u geysan jireen xilligii mucaaradka ay ahaayeen oo midna u dhahay maleeshiyaad waay midna u dhahay bahalo waay waa gorgor iyo waxa laga hadlaa iyo haramcad midna u dhahay ciidanka beesha caalamka a mishaarka siisaan anagaana lagu caburiyaa waxaasoo dhan ciidamada aflagaado loo geysanaya ahayn maanta dadkii ciidanka aflagaadeenaya ma rabteen inay sharfaan inay sharfaan uma imaan meeshaan inay midmid u dilaan guud ay u dilaan waxay u yimideen mataqaanaa jumlo jumlo marka dalkan waxaa badbaadin karo markasta waa sheegaa dadka hadda mucaarad ku ah xasan waxay ku badbaadin kartaan si akhlaaqiyan ah si cilmiyan ah si soomaalinimo ah si mataqaanaa islaamnimo ah inaa u mucaaradno laakiin haddii laxan uu kaa muuqanayo oo laxan uu ku saaran yahay kan wax muxaafadaay laxan reer uu saaran yahay kan wax mucaaradaay laxan reer uu saaran yahay dalkan kan yimaadan waxma ka bedelaayo kan joogan waxma ka bedelaayo mid tagan waxma ka bedelaayo shacabka wax ka bedeli karo shacabka kacdoon ayuu u baahan yahay boosaaso bo-aale baardheere badhabo boorama oo isku fikir wata oo mudaaharaado u baahan yahay ma u baahna siyaasi inisha sheega u wataa inuu badbaadiyo dalkan waxaa badbaadin kara shacabkiisa waay shacabkiisa haddii ay koomi ay ku jiraan ama isa ay ku jiraan nin jecleysa xeendaab ay ku jiraan dalkan dee xeendaabkaas uu iskaga jirayaa ciddi timaadana qabiila lagu taageeraa ciddi la mucaaradaana qabiila lagu mucaaradaa saana weligaana ahaanaynaa shacabu isku duubni muujiya wix meesha wax soomaaliya ka dhacay 2023 wax foolxun waay
معارضنا مهنا محافظنا مهنا because فكر ما مهنا معارضنا فكر عن تغييرنا مهنا وحنا لبرر إن ميشان مرة بيسكوه استان وحلقو بدل استان وما سنتين يعني كل وحنا ندري وحنا أفاين شعب أنا هيدن لحد لا وكا أفاين شعب وحب يعني إن قبيل معلوم معارضين قبيل معلوم تغييرين وهذه سعودي وما تنتى فلسفر ضدك وحي سبحي كان سيدان وحنسينا يا محمد كدب حاوة أمر صحيح أوكي حاوة سن محمد سن لويان سن زكي زكي وأبداً بيا انت أسوأ لكن أنا وحكو درسنا يا وحير إنا عندك حسوسي والبرلمان كان لها إذا منها نولك أنا وحنكور رأسنا يا محمد عابي وحي صحيحين أجندة إمارات أو أهيد إن عيدانكا ما هاد صلاة إيمونيتي هيستو ما هاد صلاة للي حسابتمي كرين وحكاست إي سميان هادي للي حسابتماين إي قول غار أه أو يهو غار أه ولي بأيه اللي إس حسابين أي حتى إدكا لحسابينين أيه نحوه إس حسابين أيان قول غارنا لغو حسابين دونو إيد سوفر جلين كرتان إيجرين أود داس بلوحده لسيي إمارات إمارات بالسيي ما سلان إمارات بمشار سيو وشقيا تاس إن الله سعطان واي داد كي سهيحي أمر راس إن عيدان كسيدي لدون لغا يالي كارو حد ما دهي كاران عيدان كيان أن الله حساب تنى أيها سيي أو سهيحي إن وحي لدون لغا سمين كارو لورا قبسين كرين لورا راعين كرين وربحين لغا سوبحين كرين and so on so forth مركا مركي أريكاس إسهيحي مير كود ما ومخرامية هذا ميركو سو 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 كعي وحسو عن كرماءها ورن معارض إنا سأم بلاونا بنا بحي إنا كسمينا ملاها سلينا هاي ولي إمارات مسو جارين لسو عدو حسن شيخ وحيابها وقربه إن لو فصحه هبك أي كم بتاعي ملاها وسنجاري كلين إن حوكو جارو إن وما عرقتي حق إركا كويرارو وبربريو أي قرشي سيهي بقالها نساس وكو مرن هواب صدو إذ كدب هذا الشيء جرين وأسوه وجيه قالت إنه كتاقين ومدد أن قيل نيسو الدوينة هي دهين لعاق توس أمكو سين كرنا لعاق دد بان ليلة سين كرنا نكان لعاق توس اللهم سين كرنا سبتا لعاق توس ومدد أنا أركيسي كبقايان أذين كله له مركا لعاق دد بان أمبي سين كرنا سيوكو سي جوغو مركا كل لعاق توس ولو ديد هدين لعاق توس لو ديد لعاق دد بان أمدد مكو قرسن كرها waa ku qabsan kara oo ku sii joogi kara madax waa uga noqon kara si dowladaha dowladii Pinochet oo kale dictator cusub waa ku noqon kara laakiin shacabka haday ogolaadaan waa shacabka waa in ay ka kacaan meel kasta ay joogaan tuulaha ahaatee laga soo mudaharaado oo Facebook yaa hadda heesana wariye ma u baahnin Facebook yaa wariye noo ah inaan ka soo gelino waxeenan inaan laga mudaharaado meel walba aniga intaas ku darsanahay jazaakallahu khayran haa ku soo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا دي السلام دمور بشغل ميشو كترتي سوماليات وانا لهاي وكان اسلام مضي يقبل الشغل يدي جي سوماليات يقول بلالوني يضاع عدى المنافقين تكتر وحيويا نهارتا بارلمان كوسكا هدليا وابين وحيسكي تشيذي ويان بها شعبك وانا يلا سواب السير يعني بيكيه ويكرس تبصدان مشروعية هي قندراسية الحرم بقيب كوذريه السعودية وحي كوذها الشركة بي كوذها العربية ميالية شير كوذها الشيخ هذا المذيب الجاك وشير كوذيه الشير بي وذليه عقل هي مستح هي قرش الدين اللي سأل المرع تتكن مركا شعب كعيب على توسيا يحلب أنا ذا أنت نظيف تا كعدي بعلى توسيا وحن بعسمين وحكة بتشيران كل حفيز كج اللي قط تجا بحتير على تجا لو شوكا تلياشنا دبي جروا الشباب أنت ما شهادة شوكا أنت نظيف تا هذين ولا دليل ولا ري أنت اللي ريا برهنا آخر واحد دهنا أنت اللي دلها بدن إذا ماذا قيل مذك يهرش يهرش بين اللجو قرطري إذا ماذا قرن قابن سألوا أغانين الله بابي أي أنا شو لو قيل قرطري الشباب لا دام يلو دم تشوك بيشكو أي كبلا بندقالك وحياه بقال
مكان عيد وما قرمن إذا عيد وما درن إذا ما قيد درن كذب نبر واحد كشرت مش اللي هيران هيران لو ينوعين لا شاكر الله مسوي إذا ما ذكر الشيء حمل كل ويجين كذب جريان بدك إذا لبابي نشيا غنو أيها الغدا غدر قار ما يكبر هذا الله العليا إذا ما ذي الوعي بحال نحن لو جارينا مش سيدي ما مشاهد اللي جوجي أيها الشام بلاد كم كنت هاي أقبل تغذيان بانوغا لكن أنا سين بالجري سدى التهاي إذا ما ذرت ذا لفقيني مع وصلي ذي هب كل سيء مركي ما هب كلا خريدة لهاي هب كل وقي بي ولا جرب تشيني إذا ما مكيا الشراب صار رام دين عكر مع وصلي ذي جنب كوب الله بس أنا أفكر كده يستعيد كوب بيا هب كبر لقفتي جواد ما هي ماشي محيط عيدا كبدل الله يجي محيط عيدا بعثة بدل كبا علي بني كورن تربيل كي يفيد مني دي بعد دلي وتنمي كدري وكوا ها بعد دلي ميت كسي سقط على السين ودول إحنا كسي جاي مركو نكي دلينا سلحينا بقى الكعبة عي سرادي نكي دلينا ولا تجي جاي ما دوب حتى جاي ويل كي جا بقى الكونا بمننا على يساقط عيدا كي وكورن تري waxay ku dhaartay wiilashii markii dagaalka shabaab lagu soo bilaabay qaraxyada lagu soo bilaabay jawaarnay lagu soo bilaabay ciidankii macuusleed ayna garab degana baadina ay kala laga soo bilaabay laraab urbaan la galiyay markaan isoo yaabnay yaan macuusleed ku jeedsanay mid horta halkan banaysta ku wanaad ogtiin inay tabariyihiin tabdabi iyo tan bay macuusleed ka dilay jeedan ka sii intii badbaaday banaan qayb baxday oo hayda saaku wada galayna shabaab يا مالك هوبك بدل الفرط عيدك بدل اللايو العدالة أنت تويتر بس كسافر استوري تري بتشتري مشهد شيء كسان سلام ملكي يا بنتي أنا والرجال وبنتي كلمتي أوك أم هذا بقول يسرعش من بنتي يسرع من بعد بنتي كل كيلو يجي مسرع من بعد أنت هسهوا الشباب صعب بتلقى فرطي أم هذا بابور له هوبوا وين له سنادوخ لا عبيد أم هذا هوب كتشري له يجي يروح يجي وابفات الشوارع وضمك لو يسالان هي وماها ليشوب كل غفط نتكلم عن ذي شيء ما تصل على إنه كرسنا هالوال الشباب يهي يقليه أمرنا تليه النص مسؤول سر عارم كحكم غيان بعدي هلكو كعديين مين بيني مين شو بيجين شقده دي بس يوطان هدين الدنبيه ده لو قدي كان كل غلاهين ويسكب بيجي هاون لا بس كده أنا وكده ده لهاين أما بارس بس ما لهاينه وأنا ما هي وحي وحارة وحس ما يبى ده لهاين هل كده بيجونات كسي وتي ممكن لو رحت الفرحة قرر ممكن لو دلع يي وظهر يي ما تصعد وانا بدورها بين ظهر يي ماشي كوريس محيي تولدي كوريس كسي صدق عليك كوجري يوتيوبي يوتيوبي ما تكرتاي يوتيوبي يامبل السوشيال كريمو سيدي لو غدي لو انركين اذا ما دي مركي كوي لا سو قاداي غدو 290 نم با لا سو قاداي 290 كين تي دور يلا تن كانو شاني دمبيسي تدكي يقاني تريدو لا سوداي دور يلا تن با كانولن سيدي غلا عبد كو دمادل حاول سوير كوكو ددن بي كانتو تيرنت waye waraar inta lagu sheegilaa baad sheegaysaan aan suudul qaadan wixii jira in isku dhaano wax waliba intii maqool ahay noo sheegay raali ahaada wuxuu weeyaan oo kale imika waxa loo tagay dagaal looga tagin in aan shabaab xoreeyna looga tagin in galmudug la burburiyo in dadkada maka lagu dhaamay garacad ciidamada loo diray la burburiyo hadii maray ma la maray la qarxiyo in sawdada budlaan ka socota la sii xoojiyo meel la mar lahaa waxa loo tagay qalaasa meel magi oo degan sidii dab loo gelin lahaa looma tagin meel shabaab la dagaalamo al shabaab waxa ka joogtaa laba magaalo galmudug uma ognahay dhulkii hore ciidamada ku baabeen waa looga wada baxay al shabaab kolkoore way kasii baxaysay kolkay ka baxday meeshay ciidamadu qabsadaan internetka laga goynayay كتبنا الشباب بسوا الرئيسي كل كانترنت بلغة قوية وحي دعوة بباركينا متك العرض ان كدري لما كان عيدا ماذا لا يبيبي منك التنوحي الحوق اللي قبض لي ذواه ولكي واتليها الشباب جل مذك وقابل صن وانا لحقي تشلي يا عبا انتشوغا محمي بي موكا البور ما تصلا دوني اقنهي ومانتود
شو السيد أو الشرارة دولة كتشان وعاصفاتك إذا ما ضاعوا تريا لو محيدي إذا ما ضاع الشرار تاوى نختار يستوى عفرت نختار هذا لغقبتي وكانت سيئة وابين انتو كنت شفتها كبدا كعاصمات قوة الشباب او كاقين تستمحونا لطاليها إنا معلمك اللي قد هذا بحسين سيئة وابين الشباب يوكا قبحوا اتساقنا مرد لطاليها أبنجا يو تستوى كمية اللي قد ما عدالده عدالده كعدالده او مصيرك عدالده وانه وعلى الشباب والله مختار روغة وسوغة وحرمة تشيل كتيرا يتلا السودة ما وسيرتي دينتي أوقاحتا لودي وي الدين تدكو بابينا إنا دينتي لودي وكلك هربا إلا إنا دعوانا إنا أرغنون كديدنا هاي هذا وحال الشيغية إنا سعودي والعقب الانبيحي والله غاقات صغينا الباهيين وحش كان هذا وقمات الوفرة وقراري وعبنا إلا غاق كابو لعقتي كاب مدى iyaga kala jabsaday oo soo gacanta ku dhigay isagii xasan sheekh maxamuud shacabkeen wax loogu turay ma jiray inteedii ay ka badan baa laga qaaday kolka damada sidoo loo dayacay oo mudawanayna iyo dadhumada ku dhacday marka waxa weeyaa walaalayaal dalku badbaad u baahan yahay ciidamada waxaan kula talin lahaa ciidamada mana waliid iyo mana maxayda la haysto waa al shabaab dalka lagu qabsado la rabo waa laga keenay laba yaqaan inay yihiin laba yaqaan iyaga isla og qabiil iyo muxuuda shabaab isku muran weeyaan marka ciidamada daacadaha waxaan leeyahay nin wareeb halkaad joogto toog baad ku xukuman tahay arsaaqada ilaahay baa bixiya $200 ha u dhimanina nin wareeb degaankaaga shabaab iyo ciladiba way ka jirtaa degaankaaga badbaadsoo tag bal leenahay oo halkaa taga inta kale ku dar lahaa waxa weeyaan إذا ماذا وأنا اللي كنا دلنا شيء غير مهم كواهيدي وأنا ذكر سوء اللي إن شاء الله وقت كلام هذا اللي ماذا سلام عليكم وأنا هتسنتا الحاوة علي وحاقوها الرايو يركا الليان بعدين وحاكو حيدي محمد قيري ساس واي هانا نسوكو بي عميد الكم رالي ليان هدا جوكتو خبسو مايكا وصيح محمد ريب ما يحد يغفر معي محمد كسع وقرموه مشغوله ومع سنتي شمس وكسلام يا عدي السعيدة يركا ماشا ما فرصة صبول مضمان غرالة لكم كلنا والسلام يا أدبا وحاوي أرنت الله قدوا وقفة البرميل بيدكتي كل يعني قوي حيان دير هو بلا عدد كابهن كل مركز هورتوا كتعسيه هنا إذا ما وصل كاس كوبا باي وشو هذا الوش القولي إلى يوم حديث سوت أنت بمكان أنت بعوى عنا وحوي إلى هو بقدر المركب أنت كسر قدو أصلا ها مهم ورت ضد الأدنى نحن عقله إلى نسي مسكحة إلى هي نسي علم إلى هي النبري وحال طبعا نبى معارن نبى يوم حاف نبى إلى هاس أن كفير أما السياسيين ورتنا سؤال إسوا ويدينا مهم سؤال مهمة أو حوي ما عد عد أو مشي على أتكو ها مهمة ciidan kan maxaal lagu soo qaaday horta furunta ay joogan lambar 1 lambar 2 maxaal loo keenay een kulliyada jaalisiyad oo markii la keenay ku kadiis lagu sameeyay lambar 3 sidee bay ku dhacday in waxa weey kulliyada jaalisiyad oo amniga sida la og yahay qofkii taqaana taqaana aad u adag yahay oo iska dhaaf qof inuu caadi u tagay qofka tagay xataa appointment ama ballan uu leeyahay kaliya oo ku tago sidoo ku dhacday waxa weeye in shirqoolka intaas leeyahay laga soo maray intaas markaas su'aalaha isweydiiso waxa ku soo baxay jawaab waafi cad oo ah tan ugu weyn ay tahay meeshaan inay arrintan u heed arrin waxa weeye mu'amarada mu'amarad weyn ah silsilado isku xiran ah waqti hore laga soo shaqay qarash iyo juhud iyo waqti iyo energy la geliyay ugu dambeynna waxa weeye sida loogu talagalay u dhacday oo guuleysatay taas marka intaas ku soo gudubno ciidamadan in la xasuuqo horta saddex qolo iska kaashato kow waxay saddexda qolo kala ahaayeen asalkooda baseku saddexdaas qolo iska kaashatay saddexda qolo waa saddex qolo oo isku qorsho ah asalka basekana wuxuu yahay waxa weeye waa qabiil runta markii laga hadlo base waxa uu ahaa qabiil laakiin saddex qolo oo qorsho kala duwan leh oo isku qorsho naqday ayaa iska kaashatay horta in la laayo ciidan lambar kow horta waa cadow shisheeyo wadamo shisheeyo oo dalka farangelin ku hayo oo soomaaliya inay meesha ay maanta taallo ay ka kacday aan dooney
ayaa horta mu'amarada number 1 ka ahay qorsheedana wuxuu ahay in wax ka ciidan nooc walba u ahaado ama ciidan deeganaahaado ama ciidan dowladahaado ama ciidan qabiilaha wuxuu doonaade wax kasto ciidan oo Soomaaliyeed oo hubaysan oo qatar waakan oo danada ka hor imaan kara in la baabiyo dantooda kubad taas yahay number 2 argagixiso tools loo isticmaalayo oo waxa weeye qaab waxa weeye mercenaries loo isticmaalayo oo ayadoo hadafkeedu uu yahay waxa la wixii waxa weeye ayada kasoo horjeeda in maash ka baxan number 3 qolo dawladda ka tirsan oo qaaimina oo waxa weeye shaati qabiil hugsan laakiin shaatiga dawladda dadka ku dhameynayo oo ku shirqoolaya shaatiga dawladda dadka u isticmaalayo saddexaas qolasa ka shit deeska dambaran waxa uu aha qabiil reason ku weyn leh oo ah ciidankan waxay ka soo jeedan gobolka shabeelada hoose waxa laga soo qaadan magaalada marko gobolka shabeelada hoosana waa gobol fadqalala waxa weeye aad u daba dheeraaday ay muddo ka jireen inkastoo shanta sano la soo dhaafay laga nastay oo waxa weeye dawladdii aan waalaas joogtay ay xalisay laakiin taranka ro Hassan Sheekh dhibaato badan baa dhacday haddana midan oo hadda waxa weeye hal sano uu joogtana dhacday marka in arrinta dib u soo laabato xalisay u soo laabato su'aalo badan dul huganayo marka arrinta go'aansho soo arrintu waa arrin anada kiisa topic kala weyn waayo u baahan waxa weeye in si guud loo falqayo marka kuma sii dheeraane intaas markii iskaashatay waxa ajiga horta meeshaan dalkan wuxuu gacanta ka baxay maalintii loo magacaabay ninka ahaa Roble maalintii ra'iisul wasaare laga dhigay halkii sano iyo barki uu joogay waxa meesha ka baxay hay'ad dawladda oo meesha ka baxay waxa isku milmay argagixisadi iyo dawladda isku milanta kulli sirdoon hadii noqoto military hadii noqoto asluub hadii noqoto wasaaradii hadii noqoto xarumihii gobolka Balanjir hadii noqoto wixii oo dhan waa lagu dhex milmay soo isku milay soo la shaqeysanayaan intaas marka laga soo gudbo ayadoo intaas jirto ayaa haddana waxaan la sheegay ninka maanta naba sugudda jooga oo waxa weeye taliya naba sugudda ah inuu yahay nin shaqaale u ah cadawga dowladda Soomaali ka soo horjeeda si sharci inaan lagu keeno ogtihiino xukuumadku meel gaar oo take care oo waxa weeye xilgaarsiin ayaa magacaabo xukuumad xilgaarsiinana xaq u maleh inay taliya waxa weeye ciidan ay magacaabo sax waaye taliyaasha xukuumadda soo barbuusar gayso madaxweyne u soo jeediyan madaxweynaha kabacdi waxa weeye digreeto kusoo saaro marka xukuumaddii intaan la magacaabin ayaa asiga la geeyay meesha bal adigu waxaad isweydiisaa hadday soo wax jirin maxay tahay xukuumad ku meel gaar ah oo xilgaarsiina sababta ay u magacaawda ninkan oo meesha u geysa oo xukuumadda cusbada la magacaabi lahay loola sugi waayo taas waa su-aal kuwa taliyaasha kaloo dhan looga leexday asigana waxa weye baasoo lasii geeyay marka waxa weeye haddee war dhafoola ku yaalla moogta wax in laiska dhacday lama rabo moogta taasaad ka fahmaysa meeshaas in shirqool weynu ka jiro oo wax badan jiraan waxaa kaloo ogtiina shirqoolo badan oo hore ay jiraan oo kii karaan tahay low kamid ahay taas marka inta kusoo gudubno horta jaalisiyaad siday wax uga dhaceen ninka isqarxiyey nin waxbaa laga soo shaqeeyey waxa weeye dharka ciidanka isku dhex qarxiyey oo ciidanka meesha lagu laaya libiskooda tuutuda loosoo geliyey waxaa lasoo xiray darajooyin lasoo xiray sida la sheegay oo wararka hordhaca baarista ay sheegayeen ilaa sarreey guuta darajooyin gaara lasoo xiray ul baa loosoo dhibanay sargaal isku soo dhig koofi cas baa lasoo xiray waa lasoo qanay sargaalaa soo qaaday baabuur wuxuu kusoo qaaday bullet proofa wuxuu kusoo geliyey waxa weeye kulliyadda kusoo geliyey ciidanka la faylina ha la keenay saddex jeer buu ciidanka dhex maray sida wararka sheegayeen kadibna waxa weye ciidanka sidaas isugu dhex qarxiyey waliba iyadoo laga shakiyo ciidamada iyo yaabihii ninkan inuu ku dhex laalaabana muxuu yeelay isli waxay intaas ku tusinaysaa marka waxaanu inay ahaayeen mu'aamarad weyn oo waxa weeye rag saraakiila iyo rag shisheeya iyo kuwa dawladda u shaqeeya ay ka dambeeyeen waxa weeye looguna talagalay inay sidaas u dhacdo sida ay rabeenna way u dhacday maxaa soo haray marka waxaa kaloo intaasi dheer markii qaraxa dhacay meesha la rabay ciidamada in loo gurmado looma gurman ciidamadii kuwa dhintay wayba dhinteen kuwa dhaawacay 20 ku dhawaada meesha ku nafbaxday gargaar la'aan awgeed 30 daqiiqadiiba waxaa tagay gaadiidka gargaarka tagay marka taas ayay ruuxa waxay ka turjumaysaa waxa weye in loogu talagalay ciidamada in meesha ay ku baaba'aan oo wixii nafbixi rabana ay hore u nafbixin wixii aan waxa weye aan dhaawacmayo nafbixinna inay waxa weye dayaxumay meesha ugu dhintaan taas marka intaas lagasoo gudbo adeecadiyo dhan waa shutdown laga dhigo waaweydan afka loo qabtay hal adeecad oo ka hadasha malaha taas ayadana waa xaway waa doonta weyn oo meesha ku jira waxaa marka intaas dheer hadda dawladdu baaritaan baan wadnahay dhahday
سراكيل بالحري إلا هذا واحد جواب كما صابحن وحي إسكودي يسد ولد وحي إن أن بروفايل لقدو أو وحي لقاريو أو حاوي بطس الوقع عامس مدحوينة صوت هاد برانسين الله صوت توغي أو حاوي إلا ليه مدحوينة قل مدقوصة مدحوينة أنت كبحة دقال بالا قلع وحاوي برارينتان إن لددو أو لقبو جارة سيخ لوقع هارو وحسوق وسي صوت مركا عمجي شعبان هني الصوماليان هني وحمياشا كسو على وعوبنا هاي تن هادان كآمسنو صومالي الدنبو سيجري صومالي يعني حقيقة رمت مركي لهاب ولا عيدان سيجري ولا شعبان سيجري ولا صومالي الدنبو وحاوي دل صوماليات او دنبو قرنما كسي شقين سيجري هادي وحاوي تنو اينا بافتو اولاقا آمسو وويح سيدهر وكوك سيدهر لوغا هارجرو قدي الله سار انتلي لوغا هارجرو لوغا هار وحاوي عدي مسيولي داس قيست ان عدالب الهوكين لو حنا قرنسا وحاوي خلنا مدن هلكاس يكون بابال صوت مؤامرة كوين وما جرتو ان مؤامرة انت سلاق انت لو دغو هذا نسيد لو دغو لو ريو دعو وها انت سي دير حضر مانتي هايدي نو سوغد ال رو امنيغا دلكا ال سوغان ايا مانتي وحي لعاب كو بخينايان ان وحاوي ارنت لددو قول لي لو حاوي ان دولته هرا شاب لو شقي جرتو ان عيدمدي اسكو دخمل مايو سراكيش باش كلا شاندين بان ونايو وا روايد بين ولا ربا دتك فوكس كود ان لي جودي لكن فوكس كان نجم جيدي كلام انا ايغا وا كهرينا وانا كدبينا كنتو شيغينا marka madaxweynaha waxa leena madaxweyn ninkan umada shirqoolka ku leena ku baabi inay mees adag Soomaaliin ayaa madaxweynaha ka ah lagu dhaari umadan aad silcisay oo maalinka sadiyarada in jooyay in jooga u sii saarantahay oo qaranimadood iyo qabkooda aad dishay ilaahay uga baxarto markuba marka labaad cadaalad samay oo umadan Soomaaliya ku sinnaato waa ilaama qaran kulli dabar guunayo cid dabar guunaysa waa ciidada adigu keentay adigu mas'uul ka dhigtay umadan hoostaada fadhiga hoostaada lagu cunayo hadaan wax ka qaban karo umada Soomaaliya qiyaamna ka hor wareeg oo Soomaaliya hore idina qaban karaa kulli aniga marka Soomaaliya daran waxaan naga rawaa inay arinta sana ka dhidino ilaa waxa weey meesha nala gasho waana ka daba galna arinta in la waxa weey loo barso laga dhigaa rabaa la qariyo la dimiyo barnaamijyo kala tashuusha nagu soo furo lacaga la qaybinaya walaayaan caadi ina socoto si arinta waxa weeye waxa weeye waxaan waxba hin loogu soo qaado hadii tan maanta namoodo wax ka daran ba imaado tan wax ka daran ba imaado wadankaana waxa weeye waa la isla shaqaysaa runta marka laga hadlo shabaab shabaab yaan ugu shabaab waa tool isticmaalo waa qadar rabta isticmaash meshan inno yaro oo jafaa oo ilmaadeer ay dalka shaati dowlad soo gashan umada ku xasuuqan umada ku baabiyaan ayada la wada ogiya la wada daawanay loojid hada wax la aqbali karama marka Soomaaliya ka badan waa in runta loo sheegaa waa in la la xisaabtama annagana waxa weeye wax il mucaarad iyo il siyaasadeed marka arrimaha kale ay imaato yaan lagu fiirin waa in lagu fiiriyo as a national issue waa lagu fiiriyo sababtoo ah ciidanka qaranku siyaasad ma galo wadanka iyo calanku siyaasad ma galaan waxyaabaha lama taabtaan ka waa wixii policy ha ayuu kala arti doonaad laakiin markay imaato waxyaabaha lama taabtaan ka waa in la diidiyaa waa in loo kala harig marka waa maasantii waa in ku soo laad doonaa maasantii ناسين محمد قنيرة وحكو حيجي لويانة مايا سوق سوق لويانة أول رأيو هدول هاد ليلين سكي اللي هم دقف سوق لورينا أقالي سكي ما هدلين سكي يا وريين ها ما أنا سوق سوق لويانة هاد ليلين هاد ليلين وصي كل ساعة أديك بعد ميدا كوبي إكسليسو أنا تبى بيصير دمان ايش مدرسه دتك كوتشيره ان يرون تعديل اسكو شيغيو سومالي دورتا waxay siga badantahay qeyr jabaanka waxa la yiraahdo siga badantahay ama hadalow soo qaatay ninkii walaalkay ee filosof ba yaan wax siga dhawneyn aragtii ahaan ان wala soo sheegay hadda maxamed siduu sheegay weeyaan arintan hadii laga gaabsado taa waxa weeyii berina baarlamaanka la qarxinaya hadhowna waxa weeyaan waxa la oranayaa waa gacanka xaq daran baad ishi anigu waa iban leex aan lama hadlayo dadka hadda talada haya mana dhaliiray sababtan ku dhaliyay waxa weeye arrimaha dowladda igama muuqato waxa weeye waxa jooga waa laba gruub baa jooga oo hal arni ku heshiisa waa gruub mafia oo walu shaqaysteyaala waan gurigooda maweyaana wax kale meesha ka socon taasna xasan baa madaxweyne uga ah
أنا مدحوين حصر مع مسنين ويا هني سببته تنين أمد لغو أقلان يو وحويا لكرباش يو حويا ميلت كوغي مالها يالو صحافة دي شلي وحويا هدي دوصة مالك هدي مالك دوصة وحويا بناك كيري ترتي إن ما ركتي وعلى الله قيبيو أمال لحندرو أو شبليرا تمايان المقدشة عبسي عبسي نقر السبع وهي قف كهل كهل قلع مكدقة ولكن يهل غلا بحيا تد كهل لسان مالهان اسكده دو حد كهل إذن كهل كهل لسان لمن دولد كتير عما إيضا عما ملاحبات كهل لسان شعب كغير كود بحيتا تردير قلي كرا قول لو مويانا إني كان لو مويان لو مويان أحبا مرغا أرهال ميدو ما دي شاقيا إذن هو لمن كهل كهل أول برج سدها أقوم مع حماشة أو هوكي وبك الحوين الدولة ده كعنت أجري وبدي ربان دري كرا لأنه وأنا ما كان مافيا لا ولي بحيبة ما هن سماري ولا سكدر معي ولي بحيبة وحوي ينحب قبيا لذيد وحود دري حب قبيا لذيد إن أنا ولا ضربة حب قبيا لذيد إن سماري لا أبوا بعنا ربا مرحبا مين ما لا يحيي أنا وهدار ما أنت أنا سدار تتكاكل يقول ريكا شاكيو تتكيل الله يقاب كيلو لا يسير الله لا يعدل درجة شكتة وحهدان كشاكيو ده وحوي وحوي يكون مسوي كلني هالكي رجع تتكيل يقول ريكا قرطة شاحية وما قرطة شاحية ورحت برا ما كانت كشاكيو إنسان وأنا ما نسعى شكتة قبل ده يقول ريسي وأنا ما نلاقى لشقة استوي رقم دراسي هاستا وحن ماركتي وفيلمان عادي وهو الأول عادية ويقول كالا صوت قلا مالين اسلام باسك حراجين ايسا مالنا اولا باسك حراجين ايو وحان ايو وحي قانتو لكو سحيحين نمان على الهل دي كارين او هل كالا صوت جوجين كارين او قانتو لكو سحيحين او على الهل دي كارين اي ليهين انا وهر كارو من مسكين ووسير وحويا لاوع وحويا اسكا احايا وقرح كبابادين ولويا رايو صور حان ماشا وكان سلا مركا امدى بيان وشاقيا وارمان كانوا وحبا كمجلان أنا بارلمان أماركو بارلمان لقود احتيرو لكالي تشبين ايو باركو روحو اللي مرن شوغانو وحو اللي مويان يغل افتيرو او عبسي قلن كو شوغا انتو ذا بادن باركو روحو ان قندراسي كو شرا ماريت اماها استعرون داد متالية حكومة دان ويركي واعدي هو بل ايا داد مارك تدان كمالها ماركا عنا هالميدن دان عم داد كو ديرسان لها دي داعي السبا عشان منافقة دايتي لسك دايو كيرهان وحيي لقاركو اللي يرأي سرية تشوف تشوف انت عيلن كوغي وصو وصان ايو ميرها لوقر حين ايو ديو عشان ديو حيي يانا وقومين عمد دومبا ودنا كده الربية ميروحا كله تابلنا داتكا ورقبي والبا اما مامل والبا اما ان والبا او اسكو تشوفا من كستو او لبين تيسا هدو سرقالي هيا هدو تشرنايات وحاطة الله صعوده وعيدنك عيدنك مركا لما يسترون وحايمان دونتها بارلمانك الله يمانيا نو البنت ريكو متلا مركا الصباحة ليه دونتها إيه مرينا تشوف تشوف الله اللي يدون ومركا يهود على رأي عما هولك عما ماشي دونت بالله وقصو قريب مدر الله والله يا ريا أروحا قريب لأي ماشي فرحان قروا للي قد لي يسراكيل كوري كدن بي اللي قول لأي وحيان حتى مورك إيه تبعيدك إيه إلى الصومال منافقين بل إذن كيبا أركا يركي إذا كان ده وها مورك وها إنا وحيان نقول بمال اللي قلت هاي واللي قلت لي أنت لا يا رجل إذا سمعنا ربط كذا سايو منها كانت شيء كذا سايو وحي هذا ميتي رعاتا يعني سلك على نايو وهدينا ولا كايو بيرينا وحيان أنت مرايد مدور الصوح ده عسكر بس هو قريب كايو وإن أنت إن أنت حاسك وحوية الإسكتري وباشا منافقة إنت إسكتري إنه وحبا إذنا وحوية المظهرات ميسا إذنا وحوية هذا كريم ميسا وإنه يلبي تشوفي دي سنية عمانه والبا أو البا أولي توقو على قاطع أبا وحوية رير والبا ميركو أوتي هدي إن أنت ميركو حتابك أقول نقوان أيو وإنه يلبا نكي لبين تي سأه وكاد انتو إما أنت وحوية ركود آتو نو يلبا ميشا هكسا وحوية بيرت حوالينا كسوق حيست ماشي واحد بيسكو بده شيء ده حديقة الموت بيسكو بده شيء يا ماشي ولا مش قيستا أفك أفكره وغيره ولا قوى حوالين كل كلام شريعة أما الشقيسة اللي يقولي هي
هذا لانجاب ثانا أشقي سنينا أنت على وجودني كبحبة لغري مرجع سردوه منك على قد دكتور الأوجي هاي منك على قد دكتور محيه هذا وزارة محيه ديت أوقافت الأوجي هاي سبعين كوحة قرصون والسيدة باركود وأيضا لفتوا وافر شابريالا بين على أرجع الساعدين على وحويان ما في الله أكتر العراء وحل دبعنا لفتوا كوة ميسك قراء وحوية اللي انت يحاس كوالا باربا أحمر اكتريجي ووراجر كوالينا مقعينا كوالها وحويان سوري صوحي ديو وحويان داه الدمدي سوح كمعملا نيو باشا منافقا تسكتيسان تياري والبابا نيو إيرين كيسا إيران بيرات هاو نغضان دير رباني حكسوها أو حوية دان intee tare dhinac u dhacayso tani rajayn male idinka dowladnimo ka sheekeynaya oo waxa weeyaan ka sheekeynaya madaxweyne Hebel iyo ma waa wax waa meeshan wax weeyaan lagu baabee xitaa jabeen ma aha meeshan iyo waa waxad sabaysan hor baa ka jira wadankiya wadanka la wareegay inta badbaado kiri waxa idii aad dadka nin walba labeentiisa ka soo saarta meesha oo ha u yeedho dhawni kaal deegaankaaga u tari deegaankaaga ku dhax noolo ki diidana horgal aakhir kale la diray ha noqdo haa suuure in laga inta kale dadku badbaado waa inta laakiin hadii kale nin kasto oo hanti qaran ahaaba kulka laga jiri doona nin kasto wax ogaa oo wax uga sirta qaranka xunka ogaana waa la diri doona waxa imi kale ciidanka marba guuta meel loogu leenayo waxa la rabaa in hankooda la yareeyo wala niyo jabiyo oo wax weeyaan cabsi gelin lagu sameeyo kadibna si laga rabo dalka حسن من يجارة حسن وكبقى عيدا أول أو ديسان أو مركز سلقين وكبقى حيان يعني أو كعب صدق أو يعني توبرا أو تشوفه والبابا يعني اتكست كوشرته حسن وكبقى يصابته أحاوين أصيع أيها الربين وحو الربين أنا أهير قليل استجيب نماكا كلالا شاقستا حسن مدى أهمسين أبا عيدا صوماليا إذن كل حد كشاك أهزان ملايوني بساويري aan waxa hadan anu ma hadba la yaabantiin war ma had ma min ba ka saray hasaba ka saray ahmaarta nin aan ciidan barreenba min aamisan in aamisan tuma aragtay ilaaliso dalku sida ku sii jiro okay muddo intee ay ku sii jiri doonaa markay guriyaha ka dhisteen waxa uu dalada hareeraha naga xiga iyo carabaha ay ka dhisteen ay ka noolaadaan dalkana waxa weyn loo googooyay maalinta tushuush dalka lagu furo ee marna la wadaa sawir ala Ethiopia qaadaray sababna la dhaho imaraad baarka soo degay marna dad baarka kaliya laga baxay la dhaho waxaan marba ajeed la idin gelinayo dalkana laga adeeganaya marka ciidan mudahaari karmayse wala buufiro cidi mudaharaado nin walba jufid nin walba horgalkiisa waa loo soo dirayay ani waxa kula talin lahaa dadka war ciidanka inta xadhay ha laga daba tago nin walba haytiisa waxa weeye ama qabiilkiisa waxa uu yeedho inta labeenta haday saraakiib tahay haday jeneraal ahaayeen imankan cabsida ku jooga ee masaakiinta ah ee mushaarku u kiriya taageeray ha loo yeedho ha la dhaadiyo waa dhow iska kaalay meesha ilaa ay dadka qaraan ayaa leedii ku leen meesha waa raggii rag ahaa iska daa wax kale adduunka kale xitaa taqaanay ayaa meesha lagu lahayd oo ku baabaasan marka waxa la rabaa ciidan yar oo degan oo calooshi shaqeystayaal ah oo wax weyn ah manaxaaniya oo ku wax weyn yani waa caasiga ahaa xitaa mental xitaa maskaxiyan dad daraagaysa ayaa la rabaa inaan la qorto dadka lagu cabsi geliyo maamulkeera iswaalo wax weyn lagu kala jabiyo lacag lagu kala fadhiyo waxa dadka waxa la rabaa inaan muddo saal loo haysto oo lagu noolaado intuu imaaraad intuu kusoo gaarin niman kan gofaraha aba rabay inay dalka sida dhiga uga jaqaan imaaraad kuma intuu kusoo gaari inaga waxaan ka sheegay soomaali waxa ka sheekeya waxa hadda haysta maahane wax weynoo kale waxaan qaltaagaan sheeko fog buu hadda adiga taada horta barka bilow adiga calo shaqeystayaal isku abuurin baarlamaanka waxaan ka sheekeynaya meelahan soo duubay waxaan waa filim nin walba waxa weeyaan qandaraas buu youtube meel kula jiraa arbalkaas xildhibaankaaga intaad u yeedho ku dheh wadnool xisaabta ma kugu sabeynaya inta saraakiil iga dhibatay ba orod soo baad lagama yaabo inuu ka hadlo adigu xitaa kaa dhacay hadduu doonan kuga xiriba ama wuxuu koranaya adi soo qurdaa ma joogtaa kalena soo degay sida airbodka waa xildhibaankaaga maxaad markaa uga sheekeynaysaa umad kaleba markaa adan kawaydi ku dheereeye waa nin walba labeentiisa ha badbaadsadan iyo meeshana ha uga yeedho waad mahadsantihin
فايلكي او قصب لوغه قاضي ادواء marka madaxweynaha kamid ah dadka aan ka bixi karin ma lagu maqlo leeyahay waa lagu maqlaayo waxa la hadlaysaa saxiixa ma maqlaayo inaan soo saaro okay waxa sayso inta degto iyo dib lagu soo celiya marka madaxweynaha xataa uu ku gooracan yahay contractigaas waayo waxa ku taala contractigaas in aan la maxkamadeyn karin in aan maxkamad wadanka gudihiisa lagu maxkamadeyn karin dibadiisana lagu maxkamadeyn karin dowladdaasi imaaraad iyo waxyaabaha ay ka fuliyaan wadanka gudihiisa cid alla cidday ah xasuuqaan oo toos loogu soo helo hadda si dadban ay xasuuq u sameynayaan calooshad u shaqaystayaal u dirooyaan waxa kale uu ku gowracay waxa la yiri contractiga hadduu ka baxo oo uu iclaamiyo xasan sheekh maalinku iclaamiyay iyo maalinka contractigiisa uu ka baxay uu hirgeli doono waxa u dhexeeya 6 bilood ilaa sanad asoo contractiga markuu saxiixo inuu ka baxay ayay waxay xaq u leeyihiin 6 bilood inay sii joogaan oo kusii amar ku taagleyaan oo cidday doonaan sii xasuuqaan cidday doonaan waxay doonaan ka fulin karaan wadanka gudihiisa saasa contractiga ku qoran qofkii soo akhriyay marka madaxweynaha laftirkiisa ku gowracan uusan ka noqon karin oo keenay sababaha keenay inuusan mahadsalaad ka qaadin jagada ay ka mid tahay saas ula socda contractigaas oo legal ah ayaa xanibaya in ma aragtay mahadsalaad iyo uu faragashto madaxweynaha inuu faragashto ciidamada sirta la sheegay ciidamada kalaa laga yaabaa in uu magacyaal wax u kala bebedelo oo magacyaal ah si aan loo fahmin laakiin absolutely xataa haduu kala bedelay amarada waxaa soo bixinaya imaaraad saas ula socda waxa ku xigta hinda soo dhawow hinda assalaamu calaykum soyaalkaso waa u joogay soo qabta dee hadla markuu hadla aniga hadlaya insha allah ha soo qabsado mayka haduu joogo waa u diri kartiine okay asalaamu calaykum waa idin salaama dhammaantiina inta meesha ku jirto hoostiga ku hoostayaasha kulligiin dhammaan jamac iyo inta hoosfulidoo dhan waa idin salaamay marka hore meeshaan xoogaa waa idin dhegaysanaya wax badanaa la wax yar makaasug wax yarmay maqlaysaa looyaan wax yar raalli noqo boo inta lagu raaraadinaya aniga soo galay adoon raalliya aniga waqti dheer ma hadle dadka oo xadiiska aqrimiya warkeyga waa iska gaagaaban yahay marka waa la ogyahay walaalayaalow ciidankan in loogu talagalay iyo kuwii ka horreeyayba wax kasta meeshaan waxaa waaye daban ayaa socdo waa la ogyahay waxyaalo badan oo ognahay ayaa jiro xaqiiqada markaan ka hadalno oon war u warhayno joy dadka dhahaay xasan waa loo taliyaa iyo hoosaa laga xasan wax la haysta male xasan iyo ninka la yiraahda mahad salaad waa isla shaqaystaan iyo xulifadoodu waa dad isla shaqaysto xaqiiqada markaan ka hadalno waa ogeydeen hadda ka hor inay tageen kilink shanaad ay tageen soo dhaanteeyeen uu dhahaayey yaa la socday mahad salaada la socday marka waxba yaan la dhihin xasan meesha ma geynin iyo ma yeelin iyo xasan raalle iyo nus ayuu ka yahay meesha waxa ka jiro ciidanka in la baabiyo raalli ayuu ka yahay waa ninka dhahaayey aniga ciidan xoog leh dhisaana la dhahaa ma rabno ciidan xoog leh ma loo baahno 18,000 ilaa nagu filan oo boliisa nagu filan intaas joy dal aan ciidan lahayna waa dal baylaha marka xasan iyo xulifadiisa waa isku daraa aniga kulligooday
وحماش جوجو وحوي ما كانوا سواء إلين في الدواس لوضو وطان وعيس لقوشن ويان بلايدا حسن يحلف ديس وحي إسلي أوجين واي داد كينا إلايان إبر كدقان حق السيب وعيدن كا مديدا كالعدن الصومالي ذكرا دمان ساك وحامق لي حتى قرحين وكدح يحمر لكن مسير رادن ما وحوي وحي هدا وحي بسكن نقطيبو وحو وهدو وحان دهما باقان داد كي ayaga ya basaas markii ina dadkaaga wacato raadismoogii oo traad warmanabad qabteen ma hanay hadda maxaa wax kala sameyn karta male mideeda kala arinta hadda oo galmada aadayeen nisaar la dagaalamaysan iyo shabaab ay la dagaalamay war iyadan xog la dagaalamo oo la dagaalamo laakiin nisa dagaalamaysan nisa waa waxa adduunka qaribay nisa hadana waxay halkaas wuxuu mahad kirisho marish oo qanaaniga ninkaana daraale ka tiina dikara mahad kirisho marish maasha wuxuu ka dooray iyo xulufadiisa ugu diray in deegaankaas kacsan oo degan hadda in la kiciyo in la jafo ilaa waxaa la isku haystaa galmudug madaxweyne ninka noqonaya waa loo diidanyaa ninka maasha hadda nabad ka dhigay dadka nabad ka digiyey waa loo diidanyaa lama rabo marka waxaa fiican waxyaalo badan inaan fahnaa fiican taasna annaga inaan maskaxda noolaga mashquuliyo maahan waa u jeednaa wax kastoo dhacay waa u jeednaa dalka ma joogna laakiin haddana waa la socnaa ilaan taararaa noo joogo dalka qof kastaa noo joogo dadkeenayaa joogo qofaan dad u joogin male xaqiiqda markii laga hadlo marka walaalayaalo waxaa fiican inaa xaqiiqda taabanno dadkan inaan meel uga soo wada jirsan ayay ku fiican tahay xasanna hadda ninka la dhahay William Ruto aba ka daba qaatay xasan wuxuu sameynayay asaga lagu sameynayo xasan wuxuu suubiyey ninkii maalin farmaajo salaamay wuxuu yiraa la dilo la soo qabto asagana waxaa haysata William Ruto wuxuu ku sameynaya ninkii maalin soo salaamay ninkii la dhihi jiray Uhuru Kenyatta qoortaa la soo qabto marka meeshaa waxaa waa qof moosa la isugu dhigaya kuu dhaha annaga wax ku dhammaynaanu waa annagii marka walaalayaalo aniga markastaba idin la dardaarmaa walaalayaalo dalkaa loo duceeyey dadkaraa loo duceeyey waa iga intaas waana idin soo celiyey ku socda asalaamu calaykum hal komiti yaa ku darsanaa waxaa lagu soo celceliyey baarlamaanka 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 shalleeba ogaadaba gobol qaar allaha siiyey soomaali inay ka taama aqaani geesiyad ee mikrofoonka laga xiray waxaan ogaaday shalay gabadha abgaal waay meeshana shuu abaa ka socda waxaa loo wadaa warkan in lagu kiciyo maxaal dhi jira ninka la dhahayo aadan madoobe warka fahan walaashii gabadha abgaal waay anaa kuusoo hobayey waakaasaabgaal weliba waa wacaysle weliba dadka kale idaacadaha lagama soo daayo codkeedii idaacadda qaranka laga soo daayo gabadha waa been sug ara idin sheega ani gabadha muursadaa ku maqlay abgaal kuma maqli isdhegaysana horta qofkii gacantuu taagantaha hadlaayo waa mahadsan tihiin gabadha waa muurusada ani sida aan maqlay shalay waxaan ogaaday oo caddaatay inuu aadan madoobe mahad salaad xiriir la leeyahay oo qofkii baarlamaanka mahad salaad taageeraya mikrofoonka loo furo qofkii kasoo horjeedana mikrofoonka laga xiro sababtoo taas waxa daliil u ah sanadkii hore xataa haddaana dhahdiin farmaajaa taageeraysen kuwa hadda xilka haya wax ka qaylo badan ma jirin sacdiyadii firindiga yeerinaysay oo miiska ku istaagaysay oo baarlamaanka wixii cayaar suqnimo ka dhigaysa waxay dhahaysa hala kala xishoodo war halays qadariyo ay dhahaysa ma fahanteen meeshaan baarlamaan ma joogo baarlamaana ha ku tashanina gacantaa lagu wada dhigay intii damiir kalaheedna waa carareen inta joogtana waa in kabaqaad u ah ma la cabsi geliyey ma la handaday ani ma sheegi karin mahad salaad intii oo taageeraysa mikrofoonkaas waa u furayaa sababta maalmaheeta ninkii fakin oo weero cayaal weero dadka dhahaye mikrofoon laga mixirin anagaa u jeedna markii aan warkayd ugu dheereynay waa mahadsantiine maxamed caabi uu kusoo dhawow bacdeen xaawo cali looyaan inuu hadlo maba rabiye maya maya looyaan wo gacanta soo taagtay wuu soo noqday wuu rabaa inuu hadlo marka maxamed caabi uu kusoo bacdeen xaawo cali midda kale xaawo intuu maxamed kasoo galaya waxaa idiin sheegaya waxaad ogaatiin dadkan hadda aad dhahaysiin qabiil
horta ninka qabiilka meesha ku fadhiya sidoo uu maxamed qayre sheegay hadduuna qabiilku fadhin ciidanka saa looma baabi'iyo hadda gal midig ay u socdaana kala dhashtay iyo kan ku reerkay xitaa kalama jeclo dadkan shisheeya adeegsanayo beenna maan waxa gal midig maanta loogu socdaa qoorqoor iyo systemkii meeshaas jooga dhan in laga bixiyo oo dekedda garaacdna meeshaas weerar iyo dibna lagala dirirana waa la rabaa bal maxaa nabad subid ka galay dagaal oo furin maxaa ka galay ayada sirta soo gudbiyaa la yiri bas yacni xooraansiyaa loo diray looguma talagelin ayaga dagaal milatarigaa loogu talagalay xoogga dalka marka arrintaa waaba iska caddahaymo waxaa kaloo ciidankii galmudug ka dagaalamaya iyo shabeellada hoose isku dhafka ah inta ka hartay walaalaha hadda lagu xasuuqay meesha tan intii ka hartay walaalahood kale gobolada dhexe jiray ayagana saasoo kale in loogu xasuuqo xagga hadda la socda ciidamada la leeyahay waxay kicinaya al-shabaab badankooda waxay kasoo jeedaan shabeellada hoose iyo koonfur galbeed marka maadaama ay badanaa kasoo jeedaan koonfur galbeed inta ku hartay intii horaa loo xasuuqay inta hartayna in loo dhigto baroosigta oo meesha lagu xasuuqo markii danaha laga rabay laga gaaro weliba halhalma loo xasuuqaya guruguru baa loo xasuuqa marka la xasuuqana magacyaal waxaa laga dhigaaya al-shabaaba soo weeraray sidii intaba loo yiri al-shabaaba weeraray horeyna loo dhihi jiray al-shabaaba weeraray inay kooxdan keliya ee laga cabaado ma aha horeyba ay ciidamada loogu xasuuqayay gobolada dhexe weliba tiro ka badan hadda saddan iyaa ay ka bilaabatay xagga tiro waxaa ka bilaabanayay boqol iyo konton laba boqol oo hal maalin la dilaayay cid ka jixin jixitay ma jirto waayo waxaasugxaawo waxaa loogu magac dhabi jiray waxaa xasuuqay dagaalkiiay ku dhammaadeen dagaalna kuma dhamaanin waa ognaa iyagoo xerooyinkooda ku jira in lagu weeraray magaalooyin la firaaqeeyey in la geeyey xerooyinka markay galeenna kuwo madaxda looga dhigay inay hubka ka aruuriyaan oo saas lagu soo weeraray waxaasoo dhan waa la soconaa marka hadda waxaawaaye maxaa la dhahaa al-shabaab la dagaalanka qeybtii labaad loo bixiyey waa inta ka dhiman in la xasuuqo ee loo haystay ciidamada qaranka in la xasuuqo si loogu bedelo ciidamada qabiilka lasoo samaystay waana ka baxay hinda maya maxamed caabi ku soco asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta laba waxa waxaan rabay inaan ansixo saciid waxay dhahday sharciga maaraadka baarlamaan lama horgeyn xasuuskiliyaasay dhahay baarlamaan lama horgeyn sharciga laakiin maa salaad kaas baarlamaanka la horgeyey baarlamaanka ansixiyey labada sharcina waa isku daabanyihin marka haddii mid laga raayo ama mid uu shaqeyn waayo inuu kan kale backup u noqdo oo lagu dhaqmo ba boqorshuu ahaa marka arrinta ah xasan mahad iyo xasan waa isogyihin xasan waa isogyihiin oo macnaha dee wax barbare ma lahayn laakiin su-aasha weli taagana waxay tahay sababta maxay tahay uu jas simbal u dhihi waayey wadada ka soo saaro taliyaha nis waxa u magacaabay maasalad waxbaa meesha ku jira iyadana oo aan la ogeyn ma fahanteen midda kale oo aniga aan rabo inaan xoogaa taabto waxaa ka mid a war qofka maanta shabaab iyo nimanka ay laayeen iyo nimanka ugu shaqeeyaba taageerayo baashu maalin ay joogtaa siyaasad maalinna waxay joogtaa red line zone markay joogto waa markii dalkaaga lagu soo xadgudbo waa markii ciidankaaga la laayo waa markii qarannimadaada wax loo dhimo fiiri annaga haddaan c b b nahay hadda maalintaabendh nin baan dhegeysanayay rewaqooyi ah oo c b b ka hadlaayay iyo istraatiijiyada cusub wuxuu yidhi inuu nacaay asaga utahay fiirso wuxuu leeyahay nimankaani buu yidhi reer walbay leeyihiin nimankan wuxuu yidhi waa isku xiran yihiin nimashaas wax noole horta lakiin asaga waa naamaanaya nimankaanna hal istraatiijiyad bay leeyihiin waxaa annaga na waxaa ka go-an buu yidhi ciday arkaanba cidda arkaanba inaa taagaan marka waxaa kusoo waxaa ka wataa
وحاس انت فرحان ادبيري نمان مو عاركتين وحس سفير سفير وزير هذا صورة واحد دواء وعاركي شاء وحاركي مجي وميلو انجليسكي رسم على هدا ان FGRG صوماليا ورسورا هير بولدكي نوكا تخبار بالله ايقاك يعني اي راهدان انت الرئيب كصور علينا المدري كامل كان وراك عايز بقول فوحة أتاقني إلى تضمر يلي كبران أي صور كماشي كساري هو كتار كتار وانك روحة كمي دا إن قبلي قلب الكسو جيبي ومسكين تاندي شرمان كيوفا إليسين عالم LGBTQ أيهين عاي أخوة صورين هذا مربع صعبه يعني برجيل الوشر قريري منشي تعلق بي واحد ترين لماذا في الصومالي كشقي حرامي جيوه بايقان دمعي إلى إكوالتي إلى إيوحي إكوالت كشيران إلى برمودلايان وكو يعني وايد ترين سفارات دمعيك انت فوق فكي ووصوران بحلما كو يعني وايد ترين ماكن لمنكو عالقات وشيئين اللي يوين لون دعاك عفقية أتاك ماس ربوت بلغو سمينا يعني سو هيرو حقارينا عادين أقاوك ما يخطروا وقاروا إما يحيروا نفعتين ماكو عالي ووجي الأهلتان قف على قفك أمر السوشيال ميديا يقلع على بيرك بيلي إسبيس عليها الله إنه يعي وحن معاهين حتى يقع رونك كنت أكون شيء يعي وخدمت هاي وبرارجين وي أمدنا وعلى الله الله أنا قد الله الله صدح مرك أنا إسبيس عن ناصر وحن ناصر بي حمزة رجل زارة المنوبة يوسير وسير رقم ده كل ما هو استعمال على الله أكاون تويتر كان الله تقال نقول بدل الله أكاون ليه على المرمر الأبين بأكاونت كانوا أكي قريسة لايف على إسبيس بقريسة هاي هاي بأقوم بحين حمزة ولي بساة سويتها دون تقولون بيسان عي مارس بأقول يري هجو دارا وعرنا إن الله يقضى وحيتها إسلاتيجي ديس مركا برا رجينتا وتحلى وضع برا رجينتا يهرتا أو أي وضع وحلى يجو كان كان معهن ذات كاني يذات كاني أنني ما أنني أنني معبوتي بمسولك مسولك ما نتا شبابك وحسن شغلية هاي بارلمانك بقولك بسديتا شبابك وسيرنا بقولك بسديتا شبابك إذا أي مسولك يمجرته صوته حوية هذا هذا مانت شبابك هاي يهذا كونتركت شبابه يسيد يحب يسمك هاي دانت عشقا إلا أنت وحبا نفي وحي شكا إلا أنت مجرته هذي عندي كونتركت اللي هو مسيري على الشباب كان بكريم وحنا طاي معهن نسول النومتي شباب بعضها ماذا عندي؟ دماني شلن تكهل ليسي بارلمانكا وطو حلوين بهاي هدلك قريت فيري ديار كان هو اينو حل ليهاي ورقفك سوء استاقا ماشا دوك ودك عالمهاي وحا عالوش جو كو جيهي بهاي كروز دوز وعاليارو حملة يمجيني عم تاقيرمو دوك اس اد بروع معنا يا روتي سيبوني رتي او يوتري تضبب اللهم بقول الدوات الافرتينو هداغ وحصها اشكور اعلان انو يقومها عاي ayuu inay biko tahay iyo inay maraalaadu wadayo waxaas waa anada issue anada case waxa loo baahan yahay laakiin maanta ummadaas oo wax ka bedeli kara oo jiraa la xisaabtan kara kor iyo hoosba waa nimanka baarlamaanka anigu maanta dilka ee ku dhacay waxa rabeen ee ku dhacdo in ay la yar yaristeen rasmi rooti kunti laakiin dayni oo rabil bay sahireen ba dadnimanka baranko وقلت يسجد أنا أيوه حواي مو بميل بقري أو مال بعضهم بارلمانك ما فهمت وحال ولا يا ما كفيل في فعلك معي ما هالسلام نام حلوان ولا هاللعيبة أو ولا ما نكح حلوان هاي استراتيجية وحكينا هنا إنسان إلى على الجوام ما فهمت مركا ذا كان يا ذا كاني ذا قضاء الجوع ما قضاء هاي ولا قال له والله ضحى ولكن وبيل جبني ولكن الصومالي نقاله جي بي دي الصومالي بقول كده نحن و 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 هذا ما هو بنقطه ادى خدن ان انا لها ومدى كان ولا تكذب ومدى كان ولا تكذب وولبا هذا الكلام معي هنتي يوحو بعلو بطاقه قفك الدنيا كثير جيدا
ما هنا عيسن نقط كذوني لا وكذو جدا وعلى يرجل ده نقطه إيه مسكحلي في أي بدله كوا عام مشان سكان الدهم جوات أسمان لما كان مشان ماشان بديا سكان الدهم حتى نتوش في واحد طوح دميرة واحد ليه جبنا روح على حتى أيو تي في تالس وقف مكالات سحلة تنيك وقف كل رتي ليك حتى أقول من يرمى بتركوك أي ماشة كاك حماية وهاي ماشة ماشة علي ما كيسن بيترنا إناف وخلنا بهاي وأنا هنجد لو أنا منو من السوء أمري سيقولي كرا إنه أنا كرا فيه وأبرا تقول ده سجى وأريه اللي أنا هيبا اللي ما رك كل أكل حماش يبقى فوق له سوري كرا ما كلمة الرجال وحلب ده هاي هاي ذات كثير دولة تاجرة من وعيكوا وعكسوا دولة بيها ذات الدولة تاجرة ذات الدولة تاجرة والإلهي كبقى والمبدا إلهي أغبقى وهذا هو والله أب الله أوت الله مثلا حسن شيخ قرر كل قرين والله أب الله أوت الله من عيد إلهي كسيين وهي كلمة المسكحة اللي مفكره إلهي وكوي دينايا إلهي وكوي دينايا مركة إلهي أنذات كبقله والإلهي سبحانه وتعالى كي عشوته السجوة الأبتة إنه أبيا قلبك وكجرة أفكار وأحصوه مرايا ومدى في الخياري والرباب بإلهي ودرجوه كسعه وإمارات إيا مصر أي باب بإلهي ينمونك وسترنك إلهي وغبق ووحد الأتاء إن مارين ما رمع كمدة لهو إسلامين دوله بمن عيسو والله نحنس بأمين أليك يا هذا الشيخ هذا تأيرته أليك يا مصر والله نحنس بأمين قبيل اللي نقول شيء وافق وحكى جرا مجلا قبيل سومالي وقيس وهل شنت على شيء حتى حكم مجلا وهل سومالي وهل هل كان سومالي كل دين مرام ما كان يحكي شو دعوة يا خياري ذلك الدفاعي أنا جلو نو بعاني إيه كان وبعها السلام عليكم وعليكم السلام وما تنسى محمد عبيو إيران النقحاو علي وحدة من عندكم تقليد هل شيء رأينا إدي شيء أو فيري ما حسوا سنتين هي لا مركي أرجع حسد اللي تقال عليهم ويرشي دعوة هاي أرجع حسد كقول يستو إنك السوق هذا لا تحكيني على شيء دولة لا تحكيني أو ولينا عبد حاشي جورجي سي جي جي فين أو إنت لابسوا بيكار إنت ويرشي لوجو قلي ما رح نجيب هذا توبتي ما أنت سوا ما أنت غير يران إبوان إقاتل أني كل حاطة أني كسوة إقاتل وادي ولا لا تعوى بني لا تعوى ولا تعوى تري قول عبد حاشمان وقول شعبان قول شعبان صوما عبد حاشمان كما تعرين يمكن وحكا جري ان تليا حوكا يعني علاشي يكون جري والو فلي والو قري خير يلان ما توحي وحناقين امام الاصول سودان اي كحناقين اسكو قلتو بنا الواتاس ما انت تاسو حبو صوقات الرير كونفر قلبين ونبر خير شبه لما هوسي خير مركو ها ايدين مقطو عرمتان انا لقي يرين او مد يعني انه اسكدوا بمان اي قوان اي كدقاران او نقيد قلبه او قد انتنها او نقطه واما تنتين حاول على كسعو واما تنتين بمانتين ونحطنا الله نوافتية وحوى البوى لغسو شاكي لكن محمد مرنا ولا لها يوم تلكيني بدباذو باهي هاي بدباذو هو باهي هاي مسكحات هو باهي هاي بدباذو مقارة هو باهي هاي جرستاج هو باهي هاي براروتشين هو باهي هاي ابكستو حاقو ديري رأو لغا قردري هاي انا نقردارنو ونقربستاجنا بس انا قبل كرنو وهو يعني ممكن ذلك قبصد قبيل معها وجروب جانكس لكن مذاح ذا أيام من قبيل الصعود انت وصر الرئيسة وعيدا ماذا لقرنا يا أيام هيدا جروب قبيلة لكن جروب كان سكوحرا مدبت برولي هيدا قبيل معها وجروب جانكس وتروغو الشراب تاني ومشروع لغو شقيستو ولمال قشدو بدباكو شقيستو إلا جبوتي إلا يكونفر سومالي إلا سومالي لما سومالي انتك كوبن تاي قروبية إسلا شقيستو وبس بسكي يمالكو كبحيو أيا الشباب سميستي كل بعدي إيجا كسور تيدي كواكو أتاقان منك مضحضي الشباب بويي إذا مضى الشباب وعيا المساكينة وريرها إيجا دقينيه كوابيوسان قصب قصو كحيستان كدب دين أقونين مادي أقونين ورالو أنا بغان صوغة لصوغة بحايت لهذا يا ما قفكو أحد لا يوضها ينصوغاني
سودانيا لويان معهن يا وقفك او دهي سو غابي ولالو عدد قول غلطي من يدنا سو دحق شدابة قلد اهبو هاي برتكولك الالي يعني هاد اللي رسوق بستبه كسا احاو بعدين محمق يروي ايو واد مهد سنتهين كل كسالة يقدح قلوان كلي اللوبة مركا هرنسا ساوق دعضي مركا والالي هلو هلو استرانا وحيانا نقوى بنا يوم بغض نور الله هيد إن شاء الله دل كان يدد كان نقوضا دمتنا وحويا ولا ليال بحباء يوانا الكيما قروب كان ملاشا استقبصدي ملاحظة الشباب باك ببثة وسير هذا ويموقن هاي وسير كعافمات كوحان ذين عبين اياه إنو تكتار كي الشباب دوين تري هاي ميرو كقبحين عتقانا مالي كيو وسير كعافمات كلا يموقن ديون بالاركي وينو أركينا داد كي صعبا وعمي نختر لغا لغوة بميستري عيدا كي هبا جالسية كلا وعمي نختر كي قوضا دنتين بحر دبت لوقع ذي مالي ليك بحر لوش باي مالي كل كود سقحنا عاسي لعلي قال شو تري ما رحلا بالله تري إن كوا سيد ربع ديار لك سقادي تري وحيدا مالك إلا دبر دين يو يدلك الله ولا يو سلاسة كجرا الإنسان إن تكره ما شط على ولا لا يعلو جينا نسند تري بل كان جوده سدك تشوك روح هذا كرم مالك روح وحشي كرم مالك إن هرشة لا sida ku macnaha kaga baxeen beer hiya weyn ognahay wixii ku dhacay weyn ognahay ree hiiraan dhaawacood la dhameystiray lix jambooti baa loo maray lix jambooti tartanka dawladda ayay deganaayeen lix jambooti baa loo maray lix jambooti ninka marayna waa nin kaar wato laba jambooti soo siisay iyada taliyihii xoogaa garab deganaa عبد الحاشم أنا معك قرب دقنا أقل وسير بي في الجيثين ما كان اخترين تلقوا أمين واي ما كان لقود دوين أي انت لوقو قليب على المايستري لكن ما أنت الحمد لله وكات الشذان سلا هدو طولا ندقن إيا قبل ندقن إيا دقمن ندقن مين ولا بس قط الشذا ويسكت دوب ماذا الروح كقاعد كرت ملة رير ما ككل يود مه رير شر الله ده صعبا يسكت دوب ماذا لمانتين انت دقان كأولى كحب ماذا ما من قبلات كينا اسقوا هذا الضوب ماذا اسقوا الضوبني هذا الكينا كبدات سنكرتان سلع سوكرا غيهيران اسقوا الضوبني هذا الكينا كبدات سنكرتان مال والبوع حق الدرر اسقوا الضوبني هذا الكينا كبدات محمد قنيرة كسعود محمد والله قول رأيي محمد طورب أنا هذا ما ينبع لك أنا أقول لك أنا أقول لك طوري هذا هو السؤال لابد كسعود حاول أنا محاي طوري أنا محاي طوري طفك طوري ملا خدك كهلا مو خدك كهلا رمت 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 ما قال dawladdu hore ma aaraf waxa ugu ahaayeen bayna waxa sayaan qarax qotaawe wasaaradda warfaafintu ka tirsan yahay awl qarax markuu dhacayo intuuna dhicin bu meesha si tagi jiray qarax oo dhici bu noo soo duubi jiray waaye way sogaayeen waxa qarxayay ugu sogaayeen sababtu tahay qarax dhacayo oo wali dhicin oo kamarada lagu qabto ninkii koobaadan ka arkay weeyaan waa sababta qarax qoto loogu bixiyay maanta wasaaradda warfaafintu ka tirsan yahay maxaa amsiye waxa weeyaan dalkii dadkii in la handaday iyo in la laaluushay iyo in ku kalsoono sidaa shaqadeedu tahay weeyaan
dalkeen waynu aragnaa cid gudaha joogto oo sheegi kartaa ma jirto, innagaa warfaafin u ah, innagaa maxay ahayd war isgaarsiin u ah, innagaa badbaadiyaalna noqono laynooga baahan yahay, hanti ku badbaadino, maal ku badbaadino, garab ku badbaadino, aqoon ku badbaadino, gruub gaankis meel ruux kasta oo kas macnaha wax garanaya inay ataagaan ay dilaan baa ka go-an, inay tirtiraan wixii wax garan baa ka go-an, inay hanaado iyo dad maskaxdu ka jiran iyo dad darooga la siiyo iyo labada qoloba kaashadaan Al-Shabaab iyo iyaguba waana isku gruub. Al-Shabaab dadka ay ku shaqaysato waa inay darooga soo siiso, inay kaga dhex faa'iidaysato dadka dhex degan aqoonlaanta iyo maxay ahayd abayuuska kusoo kaxaystaan. Waxa weeyaan inta madaxdiina way iswada ogyihin, wiil shalay la wareysanaya baan dhegaystay, wuxuu dhintaasanaa la joogay isgaarsiin ma arag, telefoon ma arag. Faamilkayga markaan 9 bilood joogaa mar telefoon 10 daqiiqo lai dhiibaayo ba caabuur hooyaday oo la hadlaa inaan noolahay u sheegaa wax kaloon ognahay male. Iyaga waynu arkaynay meel shalay laga qabsaday, rikoodho u yaalay, rikoodhadaaba ayay u kala qabsadaan si aan telefoon iyo waxba aynan dadka kale uga arag oo wax walba warka kala socdaan. Dadka kaleo dhanna way ka ilaaliyaan, hadday wax arkayaan oo warbaahinta la socdaan ninna sidoo kuma dhiirsadeen, kolkii way isqarxinayaana daroogaa lasoo siiyaa. Dadkaa daroogada lasoo siiya kama maarano, waa arruurteenni inaynu sabcaadino. Waa runtaa, marka inaynu badbaadino inagaa laynooga baahan yahay, inaan xorayno inagaa laynooga baahan yahay. Dhulkan ay ku habsadeen maaryaantan waaweyn hadalkiibaasiininba. Marka walaalayaal, waan idiin soo gaabinayaa, galmudug waxa loo tagay intii baaqiga ahayd ee ciidamada ka badbaaday in la laayo, inaa garacad la weeraro, inaa budlaan la weeraro, in loo dhawaado dadka inta nabadda ah, in loo dhawaado sidii mirshin loogu fuliyo, in la marin habaabiyo dhibaatadii ka dhacday xamar iyo ciidamadii halkaa lagu laayay, baaristoodii iyo daweyntoodii in laga fogaado oo dadka la jahawareeriyo ayaa halkaa loo tegayaa. Nin walooba waad aragtaa madaxiina meydhax ku xidha ciidamada wixii ka haray, nin walooba degaankaaga Al-Shabaab iyo adaba way leeyihiin tag oo ka badbaadso mushaar arsaaqada allah kuu haya. Intaad isku xidhnaataan ood gurub gurub isugu xidhnaataan, shacabkiina soomaaliyeed yaa idin beeli, caalamkaan idinla kaashan, maaryaanta ka hor maada iskaga baxo, nin walaba degaankaaga tago badbaadso, iskula soo xidhno annaga nala soo xidhiino inshaallah, inaguna aynu u guntano inaan badbaadino wixii badbaado u baahan, ee diyaaru ah inaynu badbaadino tuugadana sida dalka looga qaban lahaa aynu ku muntadno. Waan idiin soo celiyey, inshaallah khayr baan idiin rajay walaalayaal. Saamiya laba dib ma la siin karaa ama hal daqiiqo? Maya, ma hadli karaa, muxuu aan ka baxaa meesha? Waan soo gaabinayaa Sultan, بوق من الرميشان وقتي على السوق حاوى بوقع مش سوق ما جوقنا انا يا كو حق مش قصوا له يانو قصوا مشان النظام اوكي اوكي من وين نواتا انا انا قصوا لوكا ورينا اللي صحك دورة بك الله في الصدا موضوع عام بارينا واحد كان بهو وقتا عيد برامش كان نرمو على قد قال ايو وحنوقنا هي ee raggan hadda meeshii waa rag ciidamada ku dhacsanaa weeye, waan jabi jiray, ka dagaalami jiray, haddaana khaldanay ninka hadal taliyaha amniga madaxweynaha uu ah. Hadda ka war buu sheegay in Soomaaliya ciidamo loo dhisaayo khalad tahay. Tuhmada ah raggaas ragga hadda nabad sugidda iyo haysta inay nimankaas la shaqaystaan argixisada ah aad buu u weyn yahay maaragtay dad badan baa qaba. Faadi Yasiin hadalkiisa anuu dadkii wax ka rumaystay baan ka mid ahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa u jeednaa in lagu soo celceliyo inay jiraan maaragta xafilada macno badan ma sameynaya wax macno sameynaya maxaa ficil la samayn karaa, maxaa laga qaban karaa, way out ma jiraan. Waa u jeednaa in ciidamada dagaal lagu hayo, duruumada dagaal lagu hayo, faragelin shiiyo oo ba-an ay jirto oo maaragtay lala dagaalamayo sistemka iyo duruumada Soomaaliya,
dagaal ugu jiro aan rabin in marnaba ayaana dhicin Soomaaliya yeelato dowlad nabad qoray socoto maxaa weey aawda marka ma jiraa inaan anaga hadda dad wax arkay ee qaar kamid ku jira qaar dhaaya ayaamada wax kale waan hal kala xeer oo xeer ka la laabto anaga ma qabta sanay xal keenayso yaani meesha uu qaatabo si raha noqoto noqon ee tiimkan wax xaribaya gacanta ma qaban kara bas su'aashaas waan qabaa haddii cid halkan ku jirto oo wuxuu maarkada ay ka haysato haddii jirto tiimkan wax xaribaya cid gacan si uu gacanta loo qaban karo baarlamaan baa kulan jira ayaga soo doortay baarlamaanka kulan ayaa la dhiliisan yahay oo hadda maarkada dad inay maarkada u yihiin awood ay wax ku qabtaan oo ayaga dhan xiskeen iska dad private ah maarkada iska isticmaalayo ogtiin qaar ku yimaadeen marka su'aashaas aan qabay ah macnaha dadkan iyagoon anagu aynaa dhihin fikirka ah hala kala yaaco balaayaha dhacdo iyo nin wareeqa u laaba anagoon dhihin ma jiraa fikir macnaha waddankan lagu badbaadinayo dowladnimada soomaaliya lagu badbaadinayo dadkan wax kareebaya nimankan hadda meesha jooga wax kareebaya madaxa soomaaliya hadda waddanka federaalka jooga madaxweyne kasoo bilow ilaa iyo wax ka yiraahdo ninkaas mise iskuwada baraf ayaga dhan qaab looga saari kara ayaga dad caafimaad qaba dowladnimada soomaaliya ka shaqeynaya ay ku imaan karaan dee kula afsan hadda nooga dhowran karaan uqaba miyay jiraan keliya iyadoo xalka laga dhigino war hala kala yaa ciidamo guryooda hararka kala yaadaan oo ujogna ciidamo dagaal baa ku socda laakiin xal kale ma jira su-aashaas waan qabaa run ahaantii systemkan dowladda soomaaliya mudda la soo dhowdhoobeeyey cadow badan buu leeyahay oo maaragtay hortaagnaa yani jaalankiskuu badnaa wadamo waxaa jira yani ama deris ah ama caalamka ah oo aan raalli ka ahayn dowladnimada soomaaliya inay hana qaado waxaan sidaan u jeednana ayagiiba hadda maanta ay gacanta u gashay dowladnimada soomaaliya ayagiiba maanta decision makers ah oo maaragtay go-aamadii waddanka gaaraya sidaan u jeedno wadamo badan oo maaragtay dowladdii hore oo meesha ka baxday xitaa sida republica u sheegto waxba la qarin oo la yiri dowlad heble iyo dowlad heble failkeeni looga jeeday muddadii hore say waxa lahaayeen ayagiiba maanta meesha jooga dadka soomaaliyeed maanta inay ku niyadta niyad jabaan ay dhahaan nin walba anugu reerkii waa u laabanayaa iyo tuuladeydii dowladnimo soomaaliya iyo waa ka samray xal maaha marna xal ma noqonayso dad soomaaliyeed oo awood leh oo qabaailka soomaaliya dhan kasoo jeeda gobolada dhan kasoo jeeda oo xal keeni jira karaa jira dadkaasi waxaan qabaa inay soo istaagaan banaanka usoo baxaan baarlamaan nimankan qaban kara haddaysan jirin qaab kale kacdoon dadweyne si uu dadkan loogu badbaadiyo waddanka ummaddan baxaliinta haddaba meesha haysta kooxdan si waddanka loogu badbaadiyo halkeeda in la raadiyo baan anigu qabaa beedma hala kala diray fikirkaas anigu ma qabo ciidankan meesha lagu laayayna dee kuley waa u jeedinayba wax iska cad bay ahayd yani waxaa la yidhi nabar aad filaysay naxdin male yani nimankani ololo horiy ahaaba ciidamada soomaaliya inay mid ku yihiin dowladda yani ayagiiba ka cabsanayeen waxay u arkaanba inay yihiin maaragtay miino meesha loo dhigay soo inay meesha ka qaadaan waa ku khasbiyayiin weli waa wadamadii diidanaay oo dagaalka u gala xitaa inaan la dhisin baa jooga iyaguna oo raba inay burburiyaan aniga waxaan kusoo koobayaa dadka soomaaliyeed inaan iswada dhiibno maahan oo saxadda iska wada dhigno oo niyad xumaano laakiin problemkan inaa iyaguna fiirsano xal ma keenayso keliya inaan maalo dhahaa hadallo oo wax sheeg sheegno oo aan problemka sheeg sheegno xal ma keenayso yani ficil waa ka baxayaa yar macaane ayagoon la dhihin hala kala yaaco oo la baalkiyayn qodobkaas macnaa hal madoona kusoo celinayaa waa in la raadiyaa hal iyagoon gurireyn oo reerkas u laaban qoladan oo meesha ay qabtaa waad mahadsan tihiin asalaamu calaykum haddaan leeyaan u jawaabo aniga kolay fikirkayga waxay ila tahay dadka la leeyahay hala kala yaaco ma aha hala kala yaaco waa un meel nidaam ka jiro inay tagaan dowlad goboleedyada inay tagaan oo nidaamka ka jiro nafafyaashooda si loo badbaadiyo kooxdan meeshay hogaaminsana ay ka tagaan si aan loo xasuuqin waa ku meel gaar dowladda ma laga bedeli karaa dowlad goboleedyada haa
dadkan lagu leeyahay baarlamaanka iyo ciidanka labada dowlad galbeedka ka soo jeedaan dowlad galbeedyadooda ha u noqdaan la leeyahay lama dhahay badda gala kala yaac lama dhahay waxa la dhahayaa si nidaam ah oo dastuuri ah in looga hor imaanay dowladan nafafyaalkooda la badbaadinayo marka ina aad dhahdo waa marin habaabin oo kala yaac waa marin habaabin dowladnimada laga soo horjeeday dowladnimada hala taageero dowlad la taageero meesha ma jiro system la taageero ay la imaadaan kooxdan ma jirto annaga ma arkin system ay kooxdan ay ma aragtay la timid oo dadku ay aaminsan yihiin ururadii oo dhan ay burburiyeen ciidankii baabi'in ku wadaan ha iga dhex gelin aamus waxa muhiim ah inaan fariinta aan farayna ay tahay badbaadinta dalka iyo dadka goboladiina ku noqda macnaheedu waa badbaadinta dalka iyo dadka intaasaan kaga baxay dadka qofkii kusoo xigay maxamed caabi iyo maxamed qanyare nin baa yidhi run buu sheegay waa nimanka CDB-du waa dad badan buu yidhi waa runtii siyaad baa runigu meesha qabsaday xataa dhalooyinka nigu suuq u sameeyo waa waxaa ka baxo waxa la waxa imiga u dan awa maasantiin marka wax yar baanaba dhabdhe jireen aan isiyo horta waxaa lagu soo celcelisha ninkan oo sugudda jooga maasalaad war maasalaad waa wuxuu ku joogaa xasan sheekhaan meesha keensaday xasan wuxuu soo ogeyna ma samayn karo amarka xasan oo ku shaqeeyaa xasan hadduu meesha ka tag yirana waa ka tegayaa hadduu joog yirana waa joogayaa marka waa arda yaroo xasan u shaqeeya marka waxbayaa lagu mashquulin hadda marka yani waxa kaloo meesha laga dhawaajiyey galmudiga nabadsugudda ka dagaalamay nabadsugud dagaal shaqo kuma lahan mana aadayso laakiin hadda asiga maadaama meesha madaxweynaha aadaya la yiro dhusemareer tegaya ayuu wuxuu qaaday ciidanka nabadsugudda waxaa marka qaaday diyaarada ku daabulay oo xagga geynaya anigu waxaa isle waxaan dha waa ka dhumasho wey mas-uuliyadda laga dhumanayo saa ogtihiin shalay oo khamiis ahayd baarlamaanka soomaaliya fadhiistay waxaa go-aan lagu gaaray sabdiga inay fadhi kala yeeshaan oo taliyaasha ciidanka loo yeero marka si waxa weye mas-uuliyadda uga dhuunto barnaamijkan uu hadda soo rogo yani inuu macnaa waxa barnaamijyadaas isku mashquuliya ciidama raraya xamara waxaa u socdaa galmudu baa u socdaa waxaa kaloo hadda soo gaaraya oo isu soo taraaya in ninkii aadan madowe oo golaha baarlamaanka fadhiya aadan digsi ku magac daaray iyo ninkii abshir uu ku-xogeenkiisa inuu waxa weye xoogaa lacaga oo afgarashaa loo tuuray waxa weyaan la yidhi baarlamaanka beruti yaan la furin yaan taliyaasha loo dhiibin baarlamaanka fasax marka waa arkeyna haddii baarlamaanku arrintaas aqbalaan weliba waxaa nasiib daraa abshiru weliba waa wiilasha dhintay oo ciidanka ninka golaha baarlamaanka ku matelo oo shacab golaha shacabka ku matelo wey marka inuu haddana arrintaas waxa weye asoo haddana mas-uul haddana dadkiisa waxa weye oo matalaya yihiin dadka baabaay inuu arrintaas aqbalay iyada ruuxeeda waxay ka tusinaysaa mas-uuliin darada iyo khayro mas-uuliyiin meesha ka jirto marka waa arkeyna haddii baarlamaanka u noqday jawaan yaro waxa weye aadan madow markuu rabana rarto markuu rabana dhigo waxaa loogu bixiyey ma isaguna bariis buu karin jiray sidii basta macaan oo kale aadan digsi waxaa lagu baxshay ninkan waa in aad maxaa weye siyaasadda u galaan galbadan waxaa weye aadan motion waa la dhahaa digsi waa la dhahaa aadan digsi waxaa loo dhahaa yani waa dhuuni hal milyan loo tuura waxaa la leeyahay qandaraaskan qaado
فهمش كان كرو لا باه مركا ايو باه يا مركا اساسا لو بحت قال وافا ما سنت وما سنت والك سؤال يا مركا عرفت سي ترى انا ايش هو مركا واكن ادي برتو مش افكرت يا دي كلو سبولو ابو هل كلمه بدهي كرا نينك نينك لا خري ولا لها وحي وقرحيي شي قال بو نقضي كان يو ايماجين ذا جايز مركا ادودن حدل ربينا ليره هذا فهد ياسين باك الدنبي وايد السلام waa maqantay soo dhaw ee nadaa sheeyaan waanay ee fi sadex sarkaal baa loo qabtay la yiri ee sheekada ilaa halkaas sadex digaam kale taqaanaan waa laba nin oo reconfo galbeeda yeelin reegal mudduga waxa inna reconfo galbeeda xabsi ku jiraan niga reegal mudduga laakiin banaaga lagu baarayaa soo banaaga soo jeeday wal baarayaa maala magayaa ka furaysaa baa la yaanay fiyada inna baa leeyahay ardayda ma dhawaa walaalaha laakiin waxa ay soo muso dhawayeen afar buu naga maqnaa waraad soo dhawow soo dhawow meesha waxa ka jira waana la laaga loo kusoo doonayaa meesha ka jirta wallahi billahi tallaahi waa manaaje waa wax la yaabo waa mana hormuud ma saafi doonayaa oo aan la yeelana hawaa yar ishaar hata ma jiro waa ma ogayn miya waagi oo jooga xasan sheekada walaal waa saawu dhaan walaal inta walaal saawu dhaan billaah hadda waa wari absiya ku jirtu waagaas xoogaa laakiin hadda waa mariyo dhigtay hadda mariyo dhigtay waa xaqoon baa uu dhaan kuwa maala waa weeyo mariyo qab ku waa dhigtay buu qabay marka macnaha qofka bina aalanka maade waxa loo baahan yahay gacanta soo saarta dadka inaa shaqo waa weyn dibada waxa loo baahan yahay qofku wuxuu waxa uu hayaa maahu maalin inada maalis ka dhaafay saacad daqiiqad second adduun meel fariistay ma oranaya war maanta waa adduunya barina waa aakharo wuxuu yidhi si uu taxanjiyo wuxuu yidhi ma hal maalin meel fariistay wallahi ma maala billahi sawtu waxa weeye ilaahay wuxuu xusuusan lahaa hadii uu maalin meel fariistay oo isu soo xusuusiyay geerida yaa dhamaanaya mabda lii geeda inuu saa ugu qubaysto rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma carafa taagan wuxuu yidhi liigiina iyo maalkiina iyo cerdigiina xaaraan buu yidhi mana qof dad masaakiina oo weliba dad maxaa dalka u shaqaynaya hadii la xasuuqo bacdaan rabaa la kufar garay oo qof walba uu waxaa inuu macnaa dib qof galay oo miyi lacag uu bixay maxaa u daayay miyi lacag uu siiyo hadda jacmo wax ku warayow ma ku leeyahay daayay halka waxa ku soo koobay waxa ay warmeel warna qof walba meesha aad joogto nin soo xiro sawtu waxa weeye hadaa isleys ciil sheekay weeye wax bini aadanka nafsadiisa ka qaalisan ma jirto wax kale waa la iska heli karaa nafta bini aadan lama heli karo waana ogaataa taas haddii marka lagu badbaadaya yarada warna lagu badbaadaya meelihiina ku godooma xataa duurka isku jooga intaa dhaban lahaydeen soo dhow layr walaashi oor maxamed aad baa ku salaamayaa anigu markaan maqlo ninkanin waa sheekaal la yiri waa iska fahmaya horta noqonaynin reeraha kale laakiin waxay intay weyday in la yiraahdo ninkii sheekaal buu noqday fahad yaasiin baaba sawirkii soo baxay wuxuu noqday maaragtay ninkaas waxaa yiri marka war dadkan show waaba dad baa cuqdadaysan xanuun haya dowladnimada waxba ka fahmaynin arinow yani arin maanta hadii lay magacaabo de waxaan ka fikirayaa ma ogta inuu wax hagaajiyo laakiin inaan idhaahdo maxamed salatoolo sheekaasha ayga dambiba geli ma karaana war sheekaasha miya waa geli karaan layskuma diidana laakiin waxaan rabaa bahasha maaragta inay atleast haddad wax maaragta goradda dad kuu gelinaysa inaad kuwa kale soo qabsato ma ogta laakiin filinkan أنا أقول بدلي لها ما غيره ما غيره ما غيره ما غيره ما غيره
ما كان شغال كمبيوتر او شغال كمبيوتر او شغال كمبيوتر انا قلت له ايه يا غالي ما كان شغال كمبيوتر طبعا انت ما بينت هذه بقى حتى يالك يرك حتى فهم يعني فاهم لكن انا عاد ليل ما عاد يقول لكن يعني انا واحد قال لبن مبرر كفر قلب انا وين الحرمي كان يرجع لي بنانك لو هاي ما كان كنت احاول ان هلا بقى يقول خايف والله ما كان يقول خايف سبع سنين يا قايبت إذا ما ضلقتها ما كنت قايبت وح كده عن وقايبت إذا ما ضلقتها ما كنت قايبت إذا ما ضلقتها يعني شد على السرقال على شكتي إيوه وردياشي ماشي جوجي كله حريين صار مقلي ما كنت أقول تفكر أنت يعني بنانك جوجي وعنا الله باريا سياس معنا حقيقة يعني سقف بنانك جوجي معنا الله باريا معقول ما هم بيت كان guru court saltan hana qanyara kan guru court war ninkan meena wax laga dadeen ka daya moqtay en maxamed qanyar waxa meela wax laga dadeen ka daya war niyo baasho ma taagnaada hebel bal xariye hebel bal soo saar faahisa dad baa jana sad lagu sameeyay qabiir Soomaaliyeed ba la ugaarsanaya shar dowladeed inta loo soo xirtay marka ka dayday baasho ma aragtay qosol qosol iyo ma aragtay laakin waxaan idin dhehelaa to be honest maogtay n wixii aad arkaysaana in runti laga wada hadlaa qurux badan n midda kale anigu markaa ninka magaciisa lasoo reerkiisa de magaciisa dhibaato malahay n markii reerkiisa la sheegay totally ilmaha yararkaaba fahmaya n dowladana dowlad iska fashilay markii horeba ahayd n fashilkeedina waxa weeyaan maalum maalinta ka dambeysa talaabada ay ku kacayaan baaba waxay argaagaxba talaabo kasta ay qaadaanba waa argaagaxoon arki maysid wax yar ood ilaaban idinku dhaartay aad ku farxaysa xitaa la arki maayo marka taasi horta waa tan ninka la qabtay qabiilkiisa tan kaloon rabay inaan Saciido Bayo hadday waxa malaynaya meelban ka saxaya aan hadaan anigu day qald u fahmayna waad karaal noqon karta tan imaraadka aan waxa ahayd ayagu ciidanka ayagu ay qortaan oo kuwan calooshooda shaqeystayaasha ayuu qosay aan wixii la marinaya baarlamaanka ay maxayd lansixinay aan taasina waa mid ayagu keensan doonaan kuma saabsan ciidamada hadda banaanka ka ee hadda la keenay la leeyahay qaalada mawlid loo bixiyo iyo iyaga isku sharci maaha kuwa sharciga laansixiyo waxaa kuwa iyaga qaas u ah ka marqaata ciidankooda iyo hubkooda maxay heyto ii sheeg ay iyagu mas-uulka ay ka yihiin waana kuwa iyaga soo gashan doonaan wadanka kuwa weeyaan kuwa maaragtay sharciga hadda ay sheegaysay maaragtay quseeya marka haddan qalad u fahmayna de waa karaale noqon karta haddii saas tahay walaalay maxaa keenay in faylalka ciidamada qaranka imaraad loo wareejiyo maxaa keenay anaga u jeednaa lagu wareejiyay faylalka ciidamada qaranka loo wareejiyay haddii Wagner group ay wataan kaliya uu qusay sharciga maxaa keenay in faylalka ciidamada adayo club waa lack of mahallaha isheeg aqoon darro geysanaysa ciidankaaga sirtooda inaad dowlad kalaad gacanta aad u geliso waa wax maaragtay aad looga xumaado saad waxaa ka fahmi kartaa halka ay ka taagan yihiin dowladnimada waxa ay tahay sidee adigu ciidankaagii oo dhan aad faraha ugu saari kartaa dowlad kale marka taasaaba horta ahba in dowladda lagu qabsado lagana doodabay ahayd saatay cid ka doodaysay ciddaba socota mabaan arag inta aynu hashtag sameynaynay maalmihii ugu horey kadibna dee waanu iska fariisanay faahfaahisa marka xaalado fara badan oo qodobo fara badan oo lagu qabsan karaa dowladda injirta isaga madaxweynaha laftigiisa qodob dastuuri iyo jibi waa kan baasacaanood ilaa ay hadda kala go-inta Soomaaliya garab siinaya marka qodobkaas keliya madaxweynaha resign uu ku samayn karay dee waa waxay iska socoto waa sidii loogu talagalay baay hinda soo qabso abaay maasha allah mahadsantiin yaani yaro ma garanayo aniga meeshan Soomaaliya waxa waaye wallahi inaan been sheegin
habeenki xasan la doortay ayaan sheegay aniga soomaaliya gudaha kooxda dad badan ay dhahay maxaa u leedahay qabyaaladiista taay baraq baraq waraaniga waxaan erikaalay ani haddaan noqdo aniga haddaan noqdo qabyaaladiista taa dadkii oo dhanaaba qabyaaladiista aan arno marka waxaaba lagu diidan yahay dowladnimada aad taageeraysaaba lagu diidan yahay qof qaldan haddaad leedahay qofkan waa qaldan yahay ma aha inaad mucaarad inaad dumineyso dal inaad dumineyso maaha dadkii waxay kala fahankii waxay la-yihiinbo qofkan hadda xasan hadduu boqolkiiba sideetan intay iskala wareejiyay maanta dadka uu isku dayay inuu dalkii dhiso dowladnimada taageero oo wax kasta hagaajiyo madaxu noo saarayaan wallahi inaan been sheegayn aniga iyo qaar kaloo